السلام يا أصحاب تسود الدوادة ما أنت ودي لسان ما شاء الله ومهات سنتين ومهات سنتين لما أنت بقى سود الدوادة ما شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وين السلام يا ملك استاجوكتان أمة الصومالية أف صومالك انت كوهاد لسا يا انت انقرنين بقى وحنو سلام يا سلام تسلام كسران توقو قالسا نقونا قيمة هي قاياها بضل له وولاش نحمدك القعال وإن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركة كوباد وحمو هاد اسكالة إلهي جنا أبور طامو هاد اسكالة مركة لباد وحنو هادو إلينا يا أمة الصومالية ملك استاجوكتو تذكر اسكولا كان هاي isku diintan hay isku nasab kan hay nasabka lagu sheegayo waa magaca Soomaaliyeed nasab waa magaca Soomaaliyeed ana ka nasabsan yana ka la dheerisid ma jirto nasabku waa xawaye waa Soomaalnimada firkiin hore weyn dad walaalaynu nahay dad wada dhashaynu nahay waa ka calankeeni salaanka badii aan aad baad u mahadsantihiin waad ila murugooteen waad ila uydeen aniga muddo saddex habeen ah shucuurteedu aad bay u kacsanayd masixanin waa isku ooyay habeenkii masixanin ilaa xamlika 12-kii wax yar laba ii tahay masixanin sidii maanta usoo jeeda wax weyn baa iga go'ay waan dareemi kartaan indhahayga hoosteeda cad weyn baa xitaa ka go'ay hug camal noo ayaa ii noqota wallaahi inaan beeninii sheegaynin cuntada sisi kale ila dhadhamaysa calaashaq waa dhibaatada reerkii haysta marka heer waxa aan gaaray beel beelaha ka mid ah beesha gabooya ka mid ah inaan aflagaadiyay oo Facebook saaka soo fadhiistay oo magaranaysa aan iskaga tufay aan clip kooda waan deligareenay Facebook oo ka deligareeyay waxa lay sheegay inaa WhatsAppada familykaas inta cod laga duubay clipkan oo hadlaya inay WhatsAppada lala dhaxmarayo oo raaligelin baan ka bixinayaa marka koobaad beeshayda gabooya magaranaysa dadkaygan u halgameeyay dadkaygan u hadlayay dadkaygii ma garanaysaa ayay walaalahay ahaa waxa iga keenay karkii xanuunka waa dilada dareemi kartaan xanuunka ayaa amba dhibaatada ihaysa uurkayga ku jirta markan wax soo hadal qaado
ما هيسان كرايو ويسكا صدع عيسان ونسكو دي لكن انا نسكو عيدي انت نسكو عيدي كرايو انت انا لها دليو ان رير كيغا مركا ما انت بيش اقبو يا كميد اه ايان رير قدين بوحدة سينا يا وابيش مسلريو ان هل قفا دو خلدما انا كولا خلدما ما يهين ام لابا هاد دي خلدما انا كولا خلدما ما يهين عادي ادبن رير قلين يا بقول كيبا بقول ولا لا يالي غير على النقضة ولا لا هي باتهين قرب كيغي مديك باتهين مركا رون تلاشيغو ان انا يا قولي وحنكو سوكري موسى guri ma diban kuma soo kirin waayo walaashay ayaa maxaa la dhahaa reerkaas muusaha qabay loo reer magaranso abiibka waliba baashanaha baashana bidar mahdi abdi mira xasan xuseen tabkood gadiid baashane haaruun abdille muuse gurigiisa ku soo karay ee walaashay kuma bay soo karsatay saadraadid walaalayaal ayaga raalinayaan noqdan leeyahay adifada ma wanaagsano calool xumada ma wanaagsano een hablihii magaranso luuqa ay soo galay oo sidoo wanaagsan ila hadlay ay ku ka tahay boqoradda gabooye oo hinta tahay ay laba ka tahay aan asma yar asma abd nadiif ay saddex ka tahay ayaan umar ma sha allah ya inamada sidoo kale ay soo galay aad baan wada salaamaya wax lay wad mahadsantihiin intii ay tantan aan blog iska saarayna insha allah ilaahay dirti baan ku caafinaya waxa way qofku bulaa aadan weeyaan oo khaldan bikaraya aad baan wara la galiyay beeshaas beesha labaad baan soo raacinayaa aan raali gelinayadana waa beesha isaaq beesha isaaq walaalayaalow aniga gabar soomaaliyeed baan intaas adigu dilisaan number 1 laakiin hadii fadaydu soo gaadhay dad badan oo cabanaya ayaa isoo gaadhay raali baan noqon kartaa aniga ugu liba dadkayga haysta anigoo dareemaya cunsurnimo okay soomaalo dhan waxaan leeyahay walaalayaal maanta ta aniga i haysa adiga oo idii number 1 waxa isoo gaaray aniga dadkayga in lagu haysto leefka aan soo galo number 1 dadkayga waxa lagu haysta leefka aan soo galo waayo dadkayga dad wax dilo maaha dad wax qarxiyo maaha dad wax qufsado maaha dad wax dhaca maaha fahmi kartaan waa dad Soomaalidimo ka go'antay meel kasta ay joogto waayo waa dad aan hal gobol lahayn ay isugu yimaadaan ay joogaan ku arursan yihiin marka Soomaalinimadan dadku ka kali ordayaan bayagu waba jecel yihiin ba runban in ii sheegaya fahmi kartaan dad baa waxay soo qoreen inanta maxaa ku dhacay xaar buqaar waxa aan jacayl baahaya jacaylimo haya calool xumo ay haysa maanta sheekh shamakaawi baa ku jira nolo uu isoo qoreya mahadsantay sheekh sheekh waa ka warhaya reerkayga xitaa la hadlay maanta maasha allah oo lacag u diray khair allah siiyo waa ninkii gabooye oo lacag hor diray sheekh bakaawi weligii buu masaakiinta u gargaari jiray sheekh bakaawi waa mahadsantaan kulay sheekhow allah ku daaya allah ku cusiyo allah ku karaameeyo wasaga waliba afrika jooga waa ninka kaliya u diray reer lacag gaarsiiyay buu noqday walaahi inuu qof kale gabooya walintii telefoonkayga soo qaaday oran xakan ku shubaa wax laakiin waan ka rajaynaynaa insha allah marka xanuunku waxay la dareenteen wixii waxa li markaad qarsatid iyo markaad banaanka usoo saartid waa kala fiican yihiin wixii markan gudaha ku hayay reerkaygii oo dhibaataysano faamilka xalka hoose waliba aad aabay u socsocunayay 15 qof wax ka baray hargeysa todoba xaaskiisa magaranaysa saddexaad baa u dhashay laba hooyaday baa dhashay 9 saddex adeerada baa dhalay 12 labana walaalkay dhintaa dhalay saxara ku dhintay Liibiya 15 kaas ayuu gacanta ku hayay subaxii gaariga ku qaaday laxma baratan bay dadku nagu dhahaanay subaxii uu gaariga ku qaaday wuxuu geynayay iskuulka duhurkii soo celinayay kaliya dambana macallimada uu diray jaajidka ku xareysan yahay kaliya dambana fiidka uu ka soo qaaday salaad ciishe markii soo tukadan ka bacdi soo geynayay guriga ma fahmi kartaan agoontii dhinac uu ka biilay inaan ku magaranaysaa ka baxay dhinac reerkii burca wax iga sugayay haddan intii waa laga xidhino iyo soo eegayaan iyo ku soo maqan yihiin cid kalena uma maqno ceelna u muuqdo aan aniga ahayn marka howlahaas waa dareemi kartaan qurbajoog waa tihiin howlahaas oo fara badan baa i qabsaday mushkilo wax yar maskaxdeenna marka aan soo jeedno xidid baa ku ordaya wallaahi billaahi wallaahi ha fikrina hooyooyinka soomaaliyeed ha fikrina saddex cisho gudahood fikir yaraa aan fikiray hota hilib weyn baa iga dhacay maskaxda indhaha gunta hoose ay waxaad moodaa inay bisbaas lagaaga shubay hurday lama helisid indhaha waxaad moodaa qori inaasaa qori lagaaga gelgelinaya baalashooda ma fahmi kartaan hurda daraadeed mana seexanaysid cuntadii adigu waad kala tegaysaan
وحان دونيا وحان دون سكلا جيران ماي مال المري ما كلا جراني أول هرم ما أنت هو يقوم بضيف هبينك هو يقوم بضنا لكن هذا وحى هو إلى صغير عادين مروج هذا مر كان مروج يرسك رسيد سنة كي كهر ولا جين ممروجون ولا جين والكي ودنت يسويت هذي سحابة ودنت والله هيسان مروج هذا دهور يقوم ممروجون هذا هذا يدك يقوي وضم مدين مدو لح سنة كوبية تمنين بانا كبحي وهر يقوم ممروجون سنة هرين يقول شجع بحي ومادي كلي جيبوا يان أفترسك أنكو أفترسو هل جبر على دلطي بعديه شوكته فاهم كرتن رجيسي هل يجي كوباد والحري وكتيل ككشرة نينك برعبة تذكر شوكة ويا قانان ودي يديرنا نينك الصحراء نكاك نتبو هالليبيا سجي ويلي رن ما درنا هاي فاهم كرتن وحيا بعض نصوحة سوستمر كوان إيشوا ذا ما أنت هذا هو أركب بنانك شوكي وحبي دبر لها لعك حول اللي بسوي دين والكاس أرد لها حد مو جوايا حك وياه نمك كلا إساق هاي سيقانا بوتي لها نمك غرنا ص ما لها صوح كسو وحياة بدن بسكو برجرامينا هل حبوا مسكين أهبا ما لها دق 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 كان أنهم بيسوا عيا ولا لسدم بالي ولا لسدا مركا هولو وسكب دقيهن وسكب دقيهن وأنا سكب ركيسينهن الحمد لله أنتي هوري ما دريمين إلى ما ذو حناين لكن مركا أباه الحرا وحياة بدن يوصل بحسن ما دريم كرتان بعد ما هتسنتي إن ما أنتي بقى مركا وهنتي ونحمل واي مركا وهنتي حمل واي بروح أنسى إنها واحد يرنفستد وما تصو ماليات وبندق إنك خلاك بشرط كل درين تلف كويسة وانس صور صوري فيسبوك إنسو قريه يبيجك ما شاء الله وبهان سنتي شير باسيسين كومنتي بس كصدرتين كومنتي جينا مركان أخرسنا يوم وانا سيد رنتي أعطتك مركا وحاخرنا يا كرقة اللي يبي هوستن كأخرستا ساعد تانو ريقو أنا يقول أوي المضوي قد عادة نسا كومنتي حد أنا يقول أوي يصولي في فيسبوكي أنا يقول أخرنا يا وحي حد أنا وان لا إلمانا يا قفك كلا هذا الكو إليها كو إلمانا يا أوركي وحي كوشران وقهي الحمد لله رب العالمين انت برتا كوشرتا وحان ابهاني بي بي سيدنا كهدلو إلا صحافة دي والدي دي دادكينا كهدلان صحافة دي ما كهد كرينو انت لبكاس انهاشتو دادكا سحرين صحافة دي ما اقولو اوحان لبالان سنا عبد المالك مصعل دون ان شاء الله بري كلين كدن بي الله صعبا واي بيشك عبد المالك مصعل دون عبارو دارينيا بيشك يقو كحرين يا خير الله سيو هدين وده هدليني تليفونكا marka wiilka walaalkay xiligan wax leedan bi ciyaariyo waxba caawis ka jiray barito la gelin ka tanba saacad markay 4ta Soomaaliya u tahay waay dadkan la hadlino waa dadka Soomaaliya jooga badankooda oo magaranaysa in dadka dhibaatooyinka laga daayo ah madam adwalan febraayay marka barigan balansanahay 4 galabnimo haduu ilaa hay'admo beejkiisana ka soo gelinna meel kasta ay Soomaali ka soo gasho ay dadku ku badayhiina waa ka soo gelaya maamul milyoona waan raba telefoonkeeda dad haysan ina soo siisan adigu soo qortaan luuqa lahagan waa laga arkay luuqa igu soo qortaan bibi sida waxaan u baahanahay telefoonkeeda waayo ragii xidna waxay fariin soo fareen walaal mar hadii dhalo diiday in aan ka hadalno oo dadkii burca joogay hadlaan please bibi sida ka hadal way bibi sida duwana oo dambalag dhigaysanaya ma aha bejiga facebook iyo kale sida runtii adadan facebook isticmaalin bajira ma fahmisa mid kale meesha sul daama jooga odayaal ba jooga boqoraha jooga beesha gabooye kamid ah walaal hadlay maxaad u hadli weydeen oo saxafada ugu yeer weydeen arintan ugu hadli weydeen intaas oo dhan joogta suldaanka xitaa saaka lagu gudbiyay jeelki weyna lagu gudbiyay gaar qoflan lagu qaada warqad maxkamad ah oo hor sharci darro ku xidna laba habeen ba sharci darro ku xidna suldaanku saaka maxkamad lagu gudbiyay marka subaxii hore kliibkan soo dhigay waxay ahayd shalay kliibka hadalay ka soo baxay maanta sugeyna waa 8 habeen waa aniga inagu niray فهم كرتاد ما هتسنت ولا محمد أو كبير بشده ونكون تذالي وان سوق يتنعى والربا ويدا ويا إن شاء الله ملك استنكه لي عبد مالك نوبي ونكون دوني يا بيبير سجن كور سوق إن شاء الله وفك استولنا نشوفنا هدد هاي سلم بركيدا إسوسية مركا وحن كور محاصل دامده هو توجه هاد لويدين بانري عارين تاس ومجرنا سأصو عن بارين ويدين ودولة مجرنا سأكون تبو ويدين أدر كينا وقعد عدا جيسي أها ملك استجلي sagan ma hoggaamiyaha noo haya saga waxaan anagu qaban weyna saga aan u direynay ayaan xiray oo maxaa lagu xiray sideeba arrimahan gabooyaha ragga xiran aad ugu hadashaa
أنا جن حاجة صومري نابليري فهم كرتا مركا ماشي واحد ريم كسان إن هي كشرت وحير صما مركا ولا علي البرتا وحا كشرتين حوبنا لا صار نقل لما ديلي تشرين سومالي لأن لما كفسن تشرين لما ديلي تشرين تشرف يا عسيا كرامة كنول بانهاين مركي هرفن بنيني شيغيا dad aan magaran saxbello geysan banahayn inaan tareer Soomaaliland iyo inaan ka gabay reer Soomaaliland dad meel wada maro magaranaysa wanaagsan bay ahaayeen laakiin walaalayaal hadda inta xilka qabsaday musabbixi isbeddel badan ayaa yimid cabasho badan ayaa timid inkastoo intu siilaanyi ba haystay shantii sano siilaanyi haystay intii lagu kordhiyay maaha shantii hore intu haystay ba saaso kale iyadoo haddana loo gelayay nale madal jirin dawladii hore ina maxaa la daayir xaradiyale iyo ciigaalo kale da intanta kale kaani ka awu labaatan awu ban kasoo tirsanaya Soomaaliland dadka qaarna waxay dhahayn umayna dalan labaatan awu ayan ka tirsanaya halaga yaabaa in Soomaaliland ku soo jeeda oo saaq ah ina toban oday aan la fikireyn laakiin aan labaatan ban ka tirsanaa Soomaaliland inta calaashan ka awu ka isir waxay la soo xiriiray dad leena annaga in qaanay na cadeeyna meesha ka timaaday anagu lama aan soo korin beeraha gabooye laakiin beelaha habar jeclaan la soo korneena reer Yusuf kooliba ya reer daahirka amba reer Yusuf la reer Yusuf oo reer daahir weeyaan marka xanuunkayga marka aan soo saartay hadalka inigu soo celceliyo xanuunkayga marka aan soo saartay waan dhifsi alxamdulillah moraalkaygu ii dhismay awl hore waxba ii sawirmay jeelkii madheera argasiyey berber u dhexeeyey waa jeel khatar ah qofkii la geeyo uu adagiisa uga soo baxo laba wiil baa nagaga jira mid imaabtay rumaan nahay abtigii baa dhalay abbaay baa u socday waa la xukumay baa 3 sano lagu xukumay maxaa lagu haystaa naag uu qabay qabiilkii isaaq tahay ma aqaano laakiin naagtu isaaq tahay uga hayn gabadhu qabay yaab la kale saaxiibayhiin ayaa waa dad waxay iska hayaan qabiil kasta qof xun baa ku jirana dad waxay iska hayaan ma sheegi karaa waxyaabo iska yar qaldano waa la qabtay marka aad u moobilay waxba lagu qabtay asagii baa lagu tuuray gurigii jooga hablihii way yaceen dad inta yar baa lagu qabtay moobilkii uu saw qaaday gacantiisa ku jiray baa lagu qabtay intii baa lagu dhaadhacay 3 sano waa tagay waalidkii meesha waa tagay waxa la yiri maxaad ina kan noo soo day abnaaftiga rumo weyn abtiga baad leh jeelka ma dheer ku jira ina kala fahmi lahayn ku jira wali baadna nismaac al xirsiin ma dheer yihiin abada wiil ba ku jira 3 sano lagu xukumay arma ka lagu xukuma waxan ba soo hormaray aabahan waxba geysan waxna dilin waa tiishalay tar waa sharci darradi maasha wax kala ma garanayo ma xusbiga abaay aad wuxuu u hadli jiray youtube-ka ku qor sultaan nadiif wada helisa xilligi doorashada ayuu aad u hadli jiray ragii ugu cadcada doorashadu ahaa oo magaranaysa xisbiga wadani ka soo usoo ku soo biiray kulmiye ka soo baxay oo magaranaysa ay doonayay in isbeddel ribay wadanka isbeddel u ribay dadka gabooyaha isbeddel u ribay ayuu ahaa marka hadalladii saacad cadaaba dib loo raaco lagu xulay waa labada maado in hadalladii saacad cadaala dib loo raacay oo dawladdu marka mucaaradka ku haa oo magaranaysa ay maagayd islaha ma soo baxayso inay caawin dhulka ku jiidayso waad mahadsan tahay qof waxa uu soo qoray si magaciisa qofka eegeen farxiye walaal aad mahadsan tahay marada buluug dhinaca ka taala walaal marada waxa ino may geysan calanka waxa ino mo geysan waa astaanteendii ummada Soomaaliyeed anigu waligay adduunka intan saaranahay meel uu calanka ka taagan yahay intan Afrika joogay ma arag ila runba fiican walaalayaal ma tagin saanood intee jirta ma gaadin laakiin Ethiopia Djibouti iyo dhulkan ii soo daa marka calankan aniga qurbahan ugu imid anoo Soomaali dhalada ah waanan jeclahay waana ku dhimanaya gurigaygu ii sugan yahay fahmi kartaa gurigaygan anigu leeyahay ayuu isu anoo calan Soomaaliland ii ma yaalo calan gabooyaan ii ma yaalo mana dalbanay laakiin kan Muqdisho ka dalbada khayr Allah siiyo hani maxamed ba Muqdisho iga soo dirtay haddana waxaan dalbaday oo lay soo wada bisha 4 haddii dhimaahkeeda soo go'a sirtaan saarnay marka qof waliba walaal duq buu leeyahay dadku kala siyaasad way noqon karaan abaay xil Soomaaliland hadduu siyaasadeeda ku jiro anba madaxweyne oo ka yahay suldaan ana Muqdisho rajeynaya ana siyaasadda ka qayb galo
طبعاً سنة كبعدي هذا وحما هستمسكيني رسول كهريبتو الحسنة تشوك تقربهم بنا إن شاء الله مركا أساسا ولا الكوكو تشوابي وما عدسنت هاي مركا ولا لا يالو وحا لبا ما داتا الله قارب عاوي لسو هدلي حلو يري واتهو تدك محكمة غور لقي والقيني اللوير بان واي بري اللوير بانو قبصانينا هدو لها يدمو واللوير كينك ستوقر شبهاني اللوير بانو قبصانينا لبا ما دوايا إن عاباهي لقو هايستو إنان ترى ليف صوغشا وايو نعيمة قرنة نعيمة قرنة محكمة بيلا هدو ويجي هرا محلو قبصاني نعيمة قرنة محلو قبصاني ويجي هرا waxaa lagu qabsaday wiiga hore naciimo qorane aabeed ba abwaan ah yidna waa abwaaneed aabeed ba erayada u tirinayo wuxuu eradii erayada u tirinayo waxay u badan yihiin wadanino waligeesta wadani ba erayadaas u badan yihiin saadiraad ba gabadhii rad loo haysta fahmi kartaa marka anigana waxa dhici karta marka dadkii la soo hadlay iyo dadkii masuulka ama dhici karta leefkan aad ka hadlaysid in aabaha loo haysto يا علن كان بلوغ دبر كاغي يلا وحنا انا يا اباهي لبا شخصي بان كلنا و اذا لا يا اباهي ديغي غولاي هون اوغاهي نيم بايغا غورسدان او دخاي قربان سو غلو قفكو خور يحي اني غا توخاي غا كعياريا اباهي سو غور سومالي لانا امي سا اساق او هرغي دغن بان كور حمر امي سا هوي او دغن هرغي سبان كور رامي كرتا دتك سكو دوك يسكو اسكو ميد ماها marka hadii maxkamad la geeyo dalalahay nantaada damgaranaysa xamarta hageerta dawl ogaan doona hadii la leeyahay in al shabaab ba tahay oo de lagu soo cadeysto al shabaab lagu haysta ama hayso moobid inama yar baystilay maamuliyun balay soo qoray isugaaya aan ka sawirta maamuliyun hadhow dhaafaya isagu ma hadsan tahay laakiin halkan dadku dhan ba arkay maamuliyun maamuliyun maama aan jeclahay aad u jeclahay wallahi weeyaan runtii waa ka sawiranaya sorry ka sawirtaan dhaw waxaan waxa ma barbaari karaa community ka dhawaad buu badnaanaya marka walaalayaal ma sidayn BBC da nimid waa isoo qoray ala walaal lambarka waan hayaa muxyadiin waad mahadsantay inuu muxyadiin qoray yahay lambarkaas walaal odaygayga wuxuu iga soo saaray qaybta Facebook ma shaqeynayo ana wacay walaal lacag bay igu jirtay xitaan ku soo shubtay mobile-ka mashqaynaa yaa mahadsanta markaas hadii aan balabada maado waxa hadda wax lagu haystaa bay al shabaab banini maray abay al shabaab ma noqon karayo mana aha mana geeyo al shabaab waxa noqdo qof dhulka ka taga xamartago halkan aado lasaanood aado dhulkan soo orda jabuuti war jabuuti abay hal mar u gaari lasaanoodna halkan uu dhaafin san hore inuu soo sheegay wallahi billahi tullah xiligi abaaraha dawladda Soomaaliland xiligi silaanyi u haystay ahay iyo nimanka isyaqaanaan oo madaxda ahoo ma garanaysaa nimanka dee saaq hoodinka degan lacag uu ka aruuriyay amba ma garanaysaa raashinkii mucaawimaadka ahaa oo dadka masaakiinta u qaaday buu hoodle barku ku hareyno waxaan ku raabatag adigoo dadka u qaybinaya dadkii magaalada gudida ha ku aragto inaad raashinkii gaarsiisay dadkii laba baabuur oo raashin ay ahaayeen taba iska soo qaadka maradno nabiir meel afar dowladood isku haysata ma tagay waa buu hoodle waxa isku haysata buu yiri dowladdi waxa joogta buu yiri Soomaaliland buu hoodle waxa joogta Khartoum waxa joogta Puntland waxa joogta Itoobiyaankii meel afar dowladood isku hayso afar ciidan soo fadhiyaan aan boomatiga kareeyo bar meel nabad joogan ma ninkaas ay ilaahay ku dhariyay shabaab noqon karaya sabab nafti soo baqayaan nin miskiin ah bariis kareerkiisa uu raadinayaa shan iyo toban ciyaal hargeys wax ku baraya kuwii barca iskada kuwii barcaana la rafanaya kuwiigu ku jiraan aanan la rafanaya goorena qotoba jaamacada ka soo saaranayna laakiin 15 ciyaal subaxina uu qaadaa duhurkiina uu keenaa habeenkiina uu qaadaa oo ninkii yaqaanaa yaqaan halku ka qaado halku ka geeyo ma fahmaysa ninkii la degan xafadaha sa yaqaana marka waad mahadsantihiin taas lagu haystaa shabaabna walaa uu waanta tihiin baa lagu haystaa haddana waxa soo shaqo martay Cali Samatar Cali Samatar nin Soomaaliyeed buu ahaa nin magaranaysa ay shabuulooyinka dhex u dhashay buu ahaa nin magaranaysa xota Cali Samatar kasoo koow mayba jirin ba dowlad kale wadanka may soo marin run baa in sheegay siyaad barreeya Cali Samatar hadii si joogi lahayn dad xasidiina ridee wallahi hadii si joogi lahayn marka
walla iga sheekay aniga islaam ma weyn bala sheekaysan jiray markan wadanka joogay ila dadku sidan imiga qabyaaladii qudhunkaana dhex dhashay ma ahan dadku isdhex dhigi jireen oo isla joogi jireen oo isku grants isku kooshi jireen islaam weyn bala imiga la sheekaysan jiray haye iga warayay wadankaas walla imiga iga sheekaysan isku u jiray ma fahmays anana waligay arag haye iga sheekay quruxdeediyo sida ahayd iyo qaabkay xamar u dhisnaydiyo kala dambeyntiyo sida dastuurkiyo magaras iskuulka sida wax loo dhigan jiray waxyaabo badan bay iga sheekan jirtay aniga intaas saas ma lahayn dee waa ka hadli doontaa hadhow waxyaabo badan ma kala soo bixi lahaa laakiin waxay iga sheekan jirtay calaasha nolosha sida ahayd ma fiican bay iga sheekan jirtay sidoo kale hooyaday aniga waa reer luuq ganaano geedo reer luuq ganaano buu jiraan meesha caawa gobolka gada sida galbahaar iyo balaxaaw iyo baar dheer iyo buur dhuubiyo yaa reer luuq ganaano weyaan hooyaday xaafadda ee ma garanaysaayey cakaara may waa beri waa reer waa beri hooyaday luuq ganaana ku taalla waa shan xaafadooda keliya waanahay xaafidsanahayno waa meesha hooyaday ku dhalateen hooyadayna webigaasi nooga sheekan jirtay marka caashan wadanka siduu xeerku ahaa iyo siduu ahaa iyo nolosha lagu jiray waxaan dhahaa ilaa hoow yaa mar dib u soo yara celiya marka adiga booska ku istaajiya waxbarashada firi waxyaabo badan waxaan kor sida dadka fanaaniinta sida loo tixgelinayo sida ma garanaysaa maasha allah ciidanku siduu ahaa ma garanaysaa kala dambeynta ma garanaysaa wax qabyaalada ayna oolin aan waxba jirin waxyaabaha qaar markaas wax xusuusatay logaaga sheekeeyo ma jeceshahay wadani haddaad tahay inuu dhulkeenu nabad noqdo istaago caalamka la tartano ma jeceshahay soomaalinimadu makaa go-an tahay horey inaad u socotid oo ma garanaysaa maanta dowladda aan isleenahay maanta waad ku dayan kartaan oo noogu soo dhow inkastaas leeyahay ma jecliyaan gaadhi doona ba etoobiya oo kale ku tusaale ahaan etoobiya oo kale arag horumarkay gaadhay laajii baad katay markaad tagtay waad dareemi kartaa cunsurnimada cunsurnimada markaa arsabo timaadid oo kale adaa arsaboba soo gaadhinba soomaali etoobiyaba sooba dhaaf lacag kusoo dhaaf kaarambadha haddaad doontid iskuul kusoo dhaaf warqad yar waa dad wadankooda ilaashanaya ma fahmaysa oo qarax iyo qul iyo wax kasta iska ilaalinaya laakiin saad kusoo gashid ba adag arsaba maxaa wadkeedna meesheenana ballaballi ka dhigaya laisku diliya laisku qarxinaya laisku ereynaya waxyaaba khatar fahmaysa ma jeclaan lahayd inaan qurbaha ka noqono wadankeena aad cayd ka qaadatid ma jeclaan lahayd wadankeena inaad edhikaar ku yeelatid inaad edhikaar ku yeelatid ma jeclaan lahayd wadankeena inaan baasaboorkiisa caalamka dhan ku tagno ar bibisada saxda ahayd ba hadda laysa qoraysu aan sawirta bibisada saxda ahayd ba hadda ii timida raalliga yara noqda aan sawirta walaalayaal hodhow ma ka noqon kara inaan wax barbaaro insha allah aan sawirto ma jeclaan lahayd walaalayaal inaan wadankeena baasaboorkeena intaan qaadano ila baasaboor caalam baan haysanaa ay caalamkan dhasaa ku marno xishka ku tagno duweynaha ku tagno dad jira aan noqono ma jeclaan lahayd calankaaga inuu adduunweynaho dhan haddaba uu ku jira uu ka babanayaa inuu ka babado ma jeclaan lahayd ciyaartoogaaga soomaaliyeed inay caalamka kasoo ciyaaraan soma jeclaate ma jeclaan lahayd inuu wadankaaga qoxoonti loo yimaado adinigu dadka qaabilno oo sidaa gaalada inoola dhaqoso inoola dhaqmayso ma jeclaan lahayd wadankaaga inuu tareenka xamar ka taga inuu hargeysiyo jabuuti isku xidho inuu boosaasiyo dhul isku xidho tareemo horumarka waa la gaadhaa diyaaradaheenni inay soo noqdaan ma jeclaan lahay ma jeclidoo qabiil baa inalooga tegay awayaashaa inigu annagana awayaashay waxay nooga tageen waa inala takooraayo walaalaasaa inalagu dhahaa inaguna awayaashiin waxay iniga tageen walaalayaalow inaad isdishaan reer isku dishaan qabqabiil isku dishaan xaafad xaafad isku dishaan wallaahi runbaa fiican kan waa sebelow kan waa heblow kan waa heblow ayay inooga tageen innagana waxaan ku kornay inayna la dhaho anagoo taqarax iyo dhibaato ma qabno inagan halkan kala joogno laakiin qasbiyan maskaxdii waxbaa jira lagaaga sheekeynayaa sida xabar looga sheekeeyo kale waxbaa lagaaga sheekeynaya martaa yartahay waxbaa lagugu beera garaaminaya ma fahmi kartaa qof aan iska buufinayaa waa buufiya mustafaas maantana waan arkay isaga wax khaldan ku dhasa socda marka ani xamdi ahaan mustaqbalka waxaan rajaynayaa hoota haddaanan dhiman waalidkii qurbaankeensan karaya insha allah kulan leyn iibiyeenasan ku rajo weynahay waxaan rabaa inaan muqdisho ka tago ehel baa ii jooga dad baa ii jooga soomaalio dhan baa ii taagan haddaa aanan dhiman muqdishan ka degaya
Soomaalo dhan bay jeclaan ana aan jeclahay Muqdisho ka degay hadaan dhiman waxbay xil ka marabo gabooyii kala ku jira ka far badan laakiin waan ka degay wadankayga hooyo waan tagay goortaba waana dhisanta xamar aniga habartii rumaa degan nin hawiya qabo waliba nin abgaala qabo hey nin harti abgaala qabo ya halkaas ka degayno seeway marka aad baan inii salaamay walaalahayo soo wada dhawaada insha Allah kow iyo laba farta soo taagta waa insha Allah waan soo qabanaya free gabooye waad mahadsantihiin dhammaantiinba free gabooye waa run free gabooye waad mahadsantihiin lama ilaawi kara insha Allah taageerihiina waad ku mahadsantihiin boqolkiiba boqol laakiin weli lama soo daynin ila mudaharaada ila qayliya BBC-da haddan wacaya insha Allah markan saaxadka uga baxo haddii heli karayaan inay caawa codiga duubaan berri subaxiina ay sii daayaan ilaah idinkiisa qof kasta oo soomaali oo damiir ah leh oo iga danqanaya dhibka maanta anagoo nahaysa anagoo hooyo ah ka ooyeyno inaad ila xiriirisaan dadka BBC-da telefoonkooda isoo helaa labadan lambar leys aan sawirtayna waan ku eegay inkasta mid hore u hayay waa inaad na garab istaagtaan gabooye wax ma soo barataan iyo waxba sidan walaaleeda waan soo baranay laakiin cadaadin baana lagu hayaa xoogaa taasna loo cadaadinaya maxa soomaalinimadan ugu ordina waa sidaas taasaa ka mid ah wallahi taasaa ka mid ah mahadsantihiin insha Allah nasiibkiisa hadduu qabto chance buu siinana halo asalaamu calaykum calaykum salaam boo seeta walaal insha Allah seeti alxamdulillah soo dhow aanu baynu inagu inta badan la sii baalaysanaa laakiin waxaan idin mudaba waa wax socday runtiina u baahan in maareeyo la baadiyo oo maanta Mareykan oo ah maareeyo wadan de madawgu suu ka ahaa isagii maanta heer wuxuu gaaray madax ka noqdo marka islaaminaysa u dhaqmaan kulli wax laga fiican yahay dhaqankana waa dhaqan kulli meel kale inooga yimid iyo carab iyo shaydaan kulli ka yimid marka waa loo baahan yahay in maaragtay arrintaa wax laga qabto oo waxa weeye weliba xitaa hadda keliya maahe aanu sii wadno aad baan uga xumahay runtii wax keliya maaha ku saabsan meel keliyana meel kasta waxay jirtaa waana wax u baahan in la wado oo wacyigelinta maaragtay si fiican looga dadaalo oo loo sii wado maxaad ka leedahay walaal dadka xidxidhan dadka xidxidhan maxaad ka faraysaa madaxweynaha Soomaaliland maadaama isagu maanta madaxdii waddanka uu yahay annagana aan shacabka inahay maxaad faraysaa dadka xidxidhan xaqdarada ku xidhan 19 qof ah iyo dadka dhaawaca waa la socdaa aad baana uga xunahay runtii waana arrin u baahan in wax laga qabto oo weliba runtii reality-ga laga wada hadlo adduunka freedom speech wax la yiraahdaa jira qofku hadli karaa uu ka hadli karaa waxa jira laakiin qofkii hadda baryahan xagga waqooyiga waxaa ku badan qofkii hadli eede ka hadla wixii maaragtay qalbigiisa ku jira in lagu caburiyo oo maaragtay lagu diro oo lagu xumeeyo taasina wax fiican maaha haddana saas sometimes saaso ay tahay waxay leeyihiin waxaanu nahay wax yiraahdaa labadan sano dambe sida ay 17-kii iyo magaranaysa 18-ka dhamaadkiisa 17-ka dhamaadkiisa iyo imika umba waxaan dadku la kulmeen awl hore cidna lagu muxuli jirin marka ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa anagana inaan xaq iyo xuquuq waxaan ku leenahay xita dowlad waxba kama rabno hay noo soo daayaan rageego insha Allah ma santay walaal khadka ka xun hadda di maqlaysid ha hadda ku maqlaa wiilka khadka ka xun aad baan ugu xumahay qofka ku xigan soo qaban doonaa markaan walaalaa oo ma garanayo qofku hadlayo soo qaba hadda tirahaan qoraalkiinu iska soconayaa qofka inuu ma soo qaban karayo qofka markuu dhameystiro qofka kale hadalkiisa uu dhahayo bye bye ayaa soo qaba la qoraa sida markiiba qofka ma garanayo ku soo qabto waad mahadsantihiin badnaan baan wacnay maxaa qoran ladanay ka faa'iideysa chance-ka
السلام عليكم. السلام وعليكم السلام. بعد ما حتصنتي ولا على سيرتها في عنتها سودو الحمد لله ولا شيء آذن كو سلام يا هذا إيو دمان تتك أو شعبك أو ماش كتران أنا جا وحن وقتيرا دم بكو حراي بيج كان إن وحن هجبر صوماليات إسلام مركزنا أو كتر ليك يو مسلم نمو يو قلبي أنت بقى كتشرت رنتي مانتي في إن أديك مرك أسوق لس أباها يكهر قرار الله ده ربو وحنا دت كيسي وريتنا يوم أنا حنون هذا يا عم صح سات مرك يتهينا والأغ هاي دول من ماشى كتشر وما أحد دول أو أديك حد إنا كبر رتينا بلغي يا ولكن أنا وإن مدة أيها قلبيا يساميني صوت تاي aniga meelan ka imaada meesha ka imaadana dad oo adiga soo jeeday way ku nool yihiin laakiin waan ogaa hadana si ku nool yihiin waxaan ogaahay dhibaatada ay ku nool yihiin ina ka hadlin hadana sax weyn may qofka hadash waligaa ma arkin noloshayd wadaada jiraan dad aan meeshii ku nool dadku diinay baranayaan masaajida laga adima waa laga soo baxa salaada la tukana never qofka hadla ma arkin dad inta isku imaada dhahayaan macnaha ilaahay subxaana wa taala yu noo caroonin yu ilaahay dhulkaana la goynin umada naga horeeya jiro dulmi iyo caro loo halaagay yaanan halaag ma jirto sax subhanallah adinka hadda hadii aad ba fahamteen oo aad soo kacdeen way fiican tahay laakiin ana waxaan idinku talaa meel walba oo aad joogtina banaan bax samaysiin aniga oo kale taa Soomaali ka buuxur waa idin la soo baxayna waa idin la kacayna waad mahadsantahay walaal ma Soomaalana oo mudaharaada adduunyada sabeeshayda walaal aad Soomaalida dhan aan mudaharaadayso laakiin waad mahadsantahay walaal eeg bal dad Soomaali wayna wadanahay laakiin dabeele beelanahay ma beeshayda mise beelaha kale walaalahay ah beelaha kale walaalahay iyagoo noo mudaharaada fiiga way dhahay mooyaane beelahan ka dhalan qurbaha jooga walaal dadka sidii loo lahamid gaan baatay waxba ma tihid dooyse masaxdi ka dhinteen waxa laga kari laayahay maalin kasta aan cod dheer iyo cod gaaban aan ugu soo duubayna iyo mooyideena qabiilan si kalnayna qabiilka waliba qabiilba si kalna qabiiladeena isku ximinayna ma sheegid waxa laga kari laayahay dadkiina u soo mudaharaada hadda ma xidno beel kaliya ma xidno waxa xiroogahay inta imka inta xidhan waa moose waa madhiban waa anaas iyo tumaal shanta ha mo bashan meesha horta xiritaanka iyo dadkaas uu ka jiro waqtiyadan dambe waxaa ka jira wax diktaator la dhaho diktaatorka waddanka uu ka taliyo waxa waaye xaquuq qofku umar inuu wax qoro xaquuq umar qofku inuu cod dhiibto saxafad inuu ka hadlo yacni xaq umalahan waa dad cabursan marka dig waddan yacni waxa dhihi kara diktaator waaye hadda soomaalida kaleeto meelaha kaleeto xor wuxuu qofku u yahay hadda inta soo baxaan waxay raban sheegaan weligay ma arkin dad is aamusinay runtii way is dulmiyaan dulmigu ka jira laakiin ma arkin meel la isku caburinayo codka soomaaliland laakiin caburisa ka jira waqtidan ugu dambeysay hore uma maqli jir mana arki jir runtii ma jirtid hore uma jirin jirin walaal waa 17 ka iyo 16 ka bilowda xidigaha ku bilowda xidiga iyo ninkii ajaga siiyo waa inay soo baxaan waa inay ka hadlaan xaquuqdood waxaa la yiri mararka qaarkood ay noloshu geerida dhaanta aan ku geeri ayaa ka fiican noloshu nucaas nolosha qaar bay geerida halu xigo dhimo laakiin waa dhimo laakiin dadka ka dambeeya sharaf ku noolaadaan caawo inay ta soo baxaan inta la laayo labada cunuga u xarta sharaf ku noolaadaan aa loo qaato wallahi soo baxa dadka istusa annagana garaba laydinka helaya runtii maanta qof idin soo cay waa dad jahli ku dambeeyay laakiin jahliga dadka ka baxo dhalinyarada uma baana saacanay waxas galaan waad mahadsantahay walaal waa gabadhay wanaagsan baad tahay qofka ku xiga siinana jaaniska aad baad u mahadsantahay qaali maadaamada bay maxamed salaam alaykum maasha allah gabadha inkasta aanan weydiin meesha ka soo jeedo calaashan gobolka ay ka timid soomaaliya amba waddanka ay ka soo timid leen waxaan filay in codkeeda ku qiyaasay gabadhaas inay reer jigjiga tahay amba reer online qofka ku xigan eegi doona maadaama hadda gabar soo qabtay wiilba ku xijinaya qof laba in yaroo kooban baan doonaya inaan siiyo wax caya ma jirto cay iyo aflagaadi naga reeban dad muslimiina nahay shahaadana ya laa ilaaha illa muxammad rasuulullah leh cayd ma jirto wixii facebook ku caytamaya halkaas waxaan baloogi karaya waan baloogaya wixii kalena way iska wadan doona hawshiisa aad mahadsantihiin salaam alaykum salaam alaykum xamdi wasaatay soo dhow walaal alhamdulilah maxaad ka leedahay arrimaha
والله أرمى والله لا ما أنت إلا شلة البيت كون كحنا هذه يا بابا بابا صبت يا حماي سودة وشل يا مانت كريم هذه يا بابا حماي تذكروا يا ها دي ورخو سو ستري يا مانت إلا شلة هذه يا بابا حماي عبرين كابل كشعب قالوها يو ونقرب تاين هاي هاوي يعني إلي في داية بتكفان غبارينا ساكنين تاه العبورين أيوة طلعين أيوة اللي في الدليل أيوة تذكر زمان لما وسكت بيلو ناس احترام أنا ناس احترام بشكل احترام طبيعي تذكر عم أنت أركب ولا الواقع معي وإذا الله قد صرنا عادي عم أنت ولا لا هي عادي عم أنت ولا لا يمكن كنا ولا لا ما أنت وحنر ما هي هذا ولا هذا اللي كه أي والله ما أنت حركي يبنكم مستدري يوم آه ما يرى الجليم ما كبح إنه ولا واي ما يوان سواق منه ولا غفك بلا آذن كا غفك بلا آذن كا مخدم يكريا بيش مستدري لبنا ما مقرنا يسام مستدري ولا الموضوع حماين لبنا ما بامرك أنه مخدمي أنت لبنا أنت إلهي كحول لهن أم بيش هذا شرفت عن دور لهن شرفت هذا أيام كنت فلاي مارك رأي الجليم بان هذا كبح إنه بيش هذا شرفت له رأي الجليم كليب كبلو جيسان كبلا آبنا فانت من نمدين ومهم هذا هو كنا حيا سومالي وين وين لنا تشوكتا نولادا تدك سومالي وتلين تريباتين على سمطر يدن كوها سومالي يدن كالا يدن كشيرين كرتما يجبتو هو يان بوغور لي يلا سعرون نو سومالي لان ما هو دولكيني يد يدن كو تكورسي يدن كو عبرين سطورنا ماله مارك ولا لا عاد بضمن هات سنتا ولا لك تشيرو تشوك بانكولاي هاي ولا لك ما شاء الله شكرا ولا لو aya walaal wiil miskiina oo magaran sa maasha Allah wa aha gabadh waxa soo qortay in yar waxaan ka jawaabiyay qoraaladina walaal waxaan isku dayay inaan isku wada labada dhinac ma faanteen qoraalkii iyo soo qabashadii iyo hadalkaygi gabadh la dhaho Maryan Hassan waxay soo qortay bisinka bay tiri walaal ciidii inagu ma takoorto bay tiri Soomaaliland dadka ku nool ya idna id kama ha weyno dadku waa isku mid ya dadka yanu dad wadan kale aqdada iska saar walaal waa mahadsan tahay Soomaaliland amba waa u dhalo amba waa ka dhalo Soomaaliland amba waa ku dhalo bay tiri raxmaan roos ku dhalo iyo u dhalo way kala tahay Soomaaliland waa ku dhalo iyo u dhalo ma fahantin hadarkaas anigu waan fahmay waan horay sheegaysay waxa tiri Soomaaliland adeer waa u dhalo iyo ku dhalo gabooyo Soomaaliland waa ku dhasha هذاك لكن قبيل كي أولى لا سعطان وقبيل كي أمياتها سعطان ما أنت هدولين إساقا حنان لها أم بنينها ويا حنان لها من دا أراضا حنان لها قيلين لها إذن هاي نمسا فيسبوك هيدا سوق شو قيل سي واه عبد مارك مسعطان مسا قيل سي وي حد دقي مسا قيل سي وي يا ننكي ولا هاي مسكين كهاي ومقران لسا أتشاق السواب أتشاق لها ضيقا يري وي مسا قيل نسي لكن بيلي جوايا كحرم عاو كسد حيث من عشي حريه حدا على درهن وحريه لبرهن ريب استلي بنان كلا ورد ميني يا باليري أسكرت باتي الشباب باتين الشباب يقدر واضقي يعني قا ما تعلين أن أفلق عدودو ويعني والد كي إدالي شرف يعيس بيقوسو كريه كليب كليا عن بلاها إساق عن إربع بعير باتين بلوغي يعني والد كي إدالي ويسوق بصدي بحالي رناو ناو انت الأدون كسارنت هاي أفكا قاعيك مصابحي كرتو دادكا ولالها سكلا كولا داقان لكن واح عاي اه اسو سهر كرتد ما داما كودالنا والد كاقين هاي ها امو جير قف حميو قف سنبو جيرا او اسوكو جيل كو جيرا اسوكو عاو جيل كو جيرا جيل لحفاليا واح ايقو والا ويقو بلا ويقو تلا انو نو اوغين انان لف كهدلي وانان ساكا لف سوغلان بيشا موسى ماغي وحوري لبان انو موسى ايا وحيقه شيغي باليري aba wan ku dhaariyo wan ku dhaariyo lahbu ku dhaariyo lahbu ku dhaariyo priyan dambale fka dadka shay hala hadlin dadka ninka saasay dhalay sokol unayo la jifayo ninka ii diiday inaan dadkii caayo isaaqo maanta saga xaq darro ku haysta sokol wadanka la degin intaas oo sanaka uu ka uu aan ku dhalanay sharaftoodii ciisagoodan ilaalinayni aan waliba aniga xamdi ahaan markan soo tahriibay magaca isaaq baatri waa bumrur dilaa xireba sirna iyas wax ka sheegaysa saad wax ka sheegtaan ma bal hadli kartaan
aan facebook gaygana hadda ku jira intan soo galo aan dhexdhexaadan dhaho waan iska dhigan isayn kari wayna saa qawiilinaya aan buraanburayaan lahaa habar jecliya habaryoonisii habaraawa wallaan dheer cirkaa indhil isla marayay maxaad igu samaysaan fahmi kartaa inkastoo shacabkay daawanaya waxba ii geysanin laakiin xukuumaddii xaggeeda ay tahay marka ninka saasaa walaal dhalay waalidkay ma ogola inaan caytamo naw sharaf iyo cisi waa laygu soo koriyey laymana baray sida naagaha iyo nimanka iyo waxaana ugu aflagaadooyo marka walaal waxaad soo qortay waan kaaga jawaabaan filaya waa kugu filan tahay intii aan bucur bacayr ah kriibkaasan haysman garanay oo sida saako kale fahmisaa uma noqon doono insha allah cid ma caayayaanu horena dowladaha ma caayo social media waxaan soo galay bishii 12aad labadeedii 16-kii halkaa waxaan ku lahaa ma garanaysa hal bila laba ceshala bishii 12aad labadeedii baan soo gala leefka ugu horeeya waan garanaya waa maalin taariikhi wuu qoray ilaa haddan ku jira weli waxaan caayay beeshii habar gidir maalin baan ku tufay xaal iyo boolojis baan kasoo bixiyey beeshay saaqna waa aniga hadda ku tufay xaal iyo boolojis baan ka bixiyey kliifkayga hadhow dibu daawo beeshii gabooyna meel anaga naga mid aho gabooyaan saaka ku tufay xaal iyo boolojis baan ka bixiyey ma fahmisaa blog baan saaray wixii xun aniga ujeeda waa mahadsanteen marka saa daraaddeed walaala waan ku aftirinaya aniga markaan ku aftiriyo hawiye haddaa tahay waxaan ka aqaanaa hawiye niman ma garanaysaa hawiya ma garanaysaa niman ma garanaysaa waaba ii gambiyeene abgaal ah oo harti abgaal ah oo agoon yaro ah oo cabdilla agoon yaro ah oo yabar madowe ah oo maxamuud abukar ya maxamuud abukar maa sorry ma su ku soo celiye wax yar sorry saaxiibaday baa ahayd amerika joogta hadda way ka tagtay waa inigu soo celinaya caasha inta beelaha kala aqaana dadkiina san u kala aqaqaanaan inay sheegaya gabadh hawiye ah oo ma garanaysaa oo abgaal ah harti abgaal agoon yare cabdilla agoon yare iyo barmadoobe maxamuud abukar ha waa saxana waa madaxweynihii hore sheekh shariif qabiilkiisa waayahay ka tag halkaa boosaasa gaadhno niman daarooda ay ka yihiin niman allahuma sala calaa maxamed majeerteena ay ka yihiin niman cismaan maxamuuda waw mini aftiriy halkaana ka soo tagay waxaa u timaadaa dhubahante niman daarooda niman dhubahantaa niman caligeri ah waw ka soo tagay saaqi u kaalay habar jeclo ya niman reex isxaaqa ya niman haddana isaaq ba iska dheh niman habar jecla niman reer yuusufa ma fahmaysaa niman reer yuusufa niman he sii wadaadeed abbaha walbaan dhahaa ma reer muusaan dhahaa ma reer daahir baan dhahaa habar jecladana waa sida intaanka garanaya saaqana intaan garanayo sidaa marka walaalayaal saasan inagu aftirinaynaa oo inii kala naqnaqaana oo aan isku dhexgalna oo aan isku deganahe ilaa cunsurnimada oo ilaahay ka cabsada mahadsanteen oo marka wax laga sheegayo meesha aad kasoo jeedid walaalayaal ha dhihina waa cunsuriyad naagtan ama ma garanaysaa naagtan waa naag ma garanaysaa neceb qur-aanu ma necbi dadka waana inii aftirinaya qabiilkaygan isku dhiiba dadka waxay ku bartaan qabiilada kale marka inay isku dhiibayaan xafdaan ana qabiilkaygan sharci ku haysta naagi wayaanahay naag ma dhibaana sharciga ku haystaa laakiin waxaa inagu aftirinaya asxaabtida ka badan oo buuxda oon jeclahay mar waxaan jeclaa inaan luuqada ku hadlo bariga warboowe wallaahi bilahi waan u dhereerin jirin ma tegi jirin allaya igeeya boosaaso adla jeclaaya arya igeeya meesha aan soo barte afkaasa wallaahi wallaahi ma fahmaysa hadda laakiin reexa markaan ku haystaa see waaya baayo no taasaan ku haystaa hadda waa mahadsantiin waad mahadsan tahay abgal intaad baratay maxaad sacad badan weyda buu yiri alalalala madaxa ii saaran yihiin habargidir fifa habargidir wallaahi bilahi tala waa boqortooyada arma kuwa kale iga xanaaqan saaxiibadaydaanba intay taageersan habargidir fifa habargidir ya waa meesha keliyan afar xildhibaan ku leenahay yah wasiir buuxa waw
عدادي مقرنسة قل مودك أو قل مودك بي مريم صلى الله قاعدة أرهب أرقد رقويا رقويا واد مهد سنتي النيو وصعد يسرور يعير هذا أنا خلدنا يصلا صعد يسرور يعير أبر قدر فيفا بان لا يهي وقل مدق وانت قدونا يدنا هذا أنا دمان قبل هذا سماري دم كسوري والله هذا أنا دمان أدر تذكر كان مدح ذا هذا وضن كي كاه هذا فرما شد هاي يا هذا خير هذا هاي يا هذا مقرنسة إنك استوى مدح منها سمالي لا وضن كسب وما كبحين هذا قاست هاي هذا وات قرب جوج بهانشرين حين يقول عاي قرب جوج بس كهانشرين وحبس كبرتين وحبس كبرتين وحوام قرب بس كجوج كبعد وضن كوا كل نقطين حنا نقول عيب حنا ودي ذي أنا جنا لحن صنع نقول ترى نكون نقولين عوضنا كي هادو تقول خبي الله ديو ذي لما عطي تحب أنت جبوا يا هادو مركون هلا يا سما ما قلمو ما قلمو قصبي أنا وانو قلما هلا ها ما يسوق رمسانة ها بتي سوق رسا قاركن حتى تاجر سنة وسقي دي دحر ذي الموت هاي وبحنا سما ترسودو وين هذا رسودو وحيو كسلام يا وين هذا رسودو الحمد لله اللي بعند جبوا يا والله بالله ما شاء الله ملا حل دبانة حل دبانة ولا الواحد يري حل دبانة واسك بسيط حل دبانكو يا وني يوم ملا هسر ده سير كاملة كوني كوي حل دبانكو يري عنا غير عدادا إلا هو ما سنتي ولا لو ما سنتين ما سنتين لما أنتي مباه ما سنتين مركا وين سواق بنيا قفك كحيجة سواق بنيا الله وقاعدين كوار نصب نصب دلعي بس إن كان بقى قاعدين سوقري نصب كصومالي با ورينا قدام بنا نصب حتى كو هو ناكسن بقى قاعدين والله سوق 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 شمد عن حدا نيو وتجا وحير وانا حلو وقتها يصير خير لا حي شمد وانا تاج لاي با يا بري قارن حاس ضيرا هابوا ورمان تبي هيد بيجا قاين تنوي شمد ودنا عندنا حي قد عسا ولا لا يلا وسوق صدها بان هنا وتجا يا مدح حي قال أركن ديدا يا أويا نهاية نبا وحصوقري وقادين كورن هياي وقادين موقتها مدحويني هذا وحسمي مدحويني هي كل الكشنة هذا وحسمي موقتين شن يلا بعتن هبلاد وجبوا يأه جبوا إيش كل حجر شن يلا بعتن هبلاد إني هبله جبوا يهين يني هبله وقادين يهين ما عدين أيو شن يلا بعتن يجو إيش صوت ده رتاد ده أنتي مقرن سو كده واعي لس لسه لنيرت لسه ساوين أيا لسه روسيا نو عاود عي راسك سانفلا يوم سحبين تنبود عيا تجوجو كده عيوني سو قاريان سو ردو ده كنتن قاقف كنتن أقل بسي قف كيبا لبقال إيه كتشدي بان مغلا مين شرف مش عزين ولا ما شاء الله بر عبد محمد عمره أريجيا أربابا عبد محمد عمر إيجيا وبابا عبد محمد عمر إيجيا ريت تجوجو أريجيا وانا نقول تاجنا والله هدل ريت تجوجو تقول سو قرنا وامير كبو نلاف في عن تالو أنا بست بستين أنا ما موي كحلف لي أنا وضدا برا هذا يرد بانو حسي بس بس كير عصر ليها لس لسكوب اللي تري سيد تبوتي وقلا تبوتي وانت يعني تكتيجنا وانت فاهم إيشا مركا وحلا يسمى لي توبي فيفا وقاعدين فيفا من لي رك تراتين تيرو شو والله بالله تلا شرف يعيش بانو هاي وقاعدين أو حبي ميجيسن لكن وضلنا شعلة هاي أذن شعلة هاي أذو حوجة وان كنا ولا تكتي قال بس أنا وحكة بدن ولا حس مرك أذ بأم هاد سنتين وأذ مهاد سنتين فرما شيء سياد بركة ورم بوي لي صقري هو طول على وأذ مهاد سنتين أنا سياد بري وحبك ما عرق وحبك ما عرق وحد شيء ولا له 91 وحد شيء كون سجال بقول سجاشن ها يسقالكي سيدي لاتن سنة أفكا كتري سقالي لاتن سنة كسو عمسا صدن كي وانقاري ما عدن كريو تاريخ الصومالي نيقا إيقا رنتونا و 19 يا and 89 هي كون سقال بقول سيديتن يسقالكي و سيدي لاباتن مخط أفكا وان كتري سيدي لاباتن مركا سياد بره حلقة آنقو مركا عدن شاي دي ولا دولد ما يترين بافليا غاية سومالي لان بتضبي لا تترت ونقو سنة تتربة سومالي لان سيدي توان كي مي يقول إسكتاج قالت فهم إيش يعني تنتاريخ ذي مركانه كهشتو يدعي ذي ذي يلا أدي كبو هاي حلقي مكرسة تقال كدحين مركا سياد بره تاني وحبيك مودين سي لكن سياد بره وحانقرانا إياه وطلبان إنو إماذيرا إني جيهين لابان إن وحالك الدولة ده مركا لما تيلي يو لابان إنو نقاقود في عيه إني جيهين إنو ننكي هوري مدحوين كحيين نو قوري
hadda ag annaguna leeyahay waa midigaan hebelow aadna leedihiin war inaguna wadanka madax kasoo noqonba madaxweyne noo doorta madaxweyne ku-xigeen noo doorta ma fahmaysa oo weliba xubno kale farbadan noo doorta dee farid farid dhalay buu ahaa ninkaas allah u naxariisto haliyey buu ahaa ban anigu dhahayo ma dhahayo anigu waxbu diriy waxbu xasuuqa haliyey buu ahaa waayo waa ninkii ethoobiya inaga xoreeyey seven sevenkii yaa ordaawo youtubeka dee seven sevenkii nimankii inaga xoreeyey ayay ahaayeen ma fahanti ka kale waa id idka maa dhalanay mid ba id idkiisoo qoreen id idkii ma jirin walaalo mahadsanta da-dayga weyn bay ahayd da-dayga weyn baa dhalatay okay waxaa jiray kan imika haysta siyaad bare fifa baan leeyay allaha u naxariistaa waad mahadsantiin u duceeya waa arun u duceeya siyaad bare ducuu naga leeyay maanta wuu dhintay qof dhintay ducuu leeyahay un haddii afkiisaa soo qaaday qabrigii kaa jiidan caawa walaal u ducee caloosha haddaad ka necabteen iska cafi waxba inoomuu geysan waa dhintay awayaasheeni xilli ladkaa islahayeen way madheen anoo adeerada iyo adeer awayaashii way madheen wax ka jooga male hadda ma fahmaysaan marka calaa kulli xaal waxaa su-aashii labaadna waxay ahayd ka waran farmaajo farmaajay kaaga waramay farmaajo hadda inta wadanka qabtay saansaan yar baan arkaa kow inaad sidii hore kusoo yaro noqonayno caalamkii oo dhanba uu yara tago uu yara baxbaxayo maasha allah ayaan dhahaya wax yar qaraxana qubta unbu haya qaraxana de halka alluu ka yimid dad ku xoog weyn baa wada shaliba waad arkaysay inaan lasoo geliyay eriboorkii soomaaliya ina la qabtay aadan cadde lagu qabtay lacag cadadkeedu dhan yahay aanan sheegi karayn malaayiin malaayiin maxaa la rabay inaa dowladda iyo xildhibaanadii iyo qoladii ina la siiyo oo dowladda iyo raggaa lagu afgembiyo kayriya lagu afgembiyaa la rabay farmaajo anu saasun fahmi ilaa qof arrii buu leeyahay waayo wuxuu qarxu la joogi laayahay dee waa lacagtaa waddanka soo gelisa kow maho laba maho saddex maha intay soo geliso ma fahmaysaan marka lacagtaa soo gelisa waddanka dadkii hunguri lacag waa laga raacda xildhibaanki waa intaasoo bilyan la siinaya markaas jugjug dadkii qaar kale adeegsanaya qarxi al-shabaabta inaad arkaysid lacag bay ku shaqaynaysaa saaxiib marka haddii la arkay askar daacadaad heshay nin daacada xukumaya marka aan waxa leeyahay khayriya farmaajo waxay la-yihiin wax ma garanaysaa dowladda labaday la-yihiin shacabkeenuna wixii marba loo soo sheego ay iska qaadanayaan iska daba ordayaan ana ma jeclayn inaan siyaasadaa galo maaday aragteen anigoo ka hadlaya sheekooyinka miyaad aragteen anigoo ka hadlaya ma garanaysaa odaygii jawaari suuri haddaan magaca qalday jawaari ma ka hadlo waayo waxaan isdhahaa isira gaabi maadaama cuqdadna naqabno ila cuqdad baad nagu rudeynalo beelahaasaa tihiin yaa cuqdad yarna nagu jirto haddana isira gaabi baan isdhahnaa gambar yar ugu fadhiso marka qeybaha ma garanaysaa siyaasada farmaajo fifa baan leenayno farmaajo fifa gluubkeyga baan kasoo daynay inaan guriga laga haystay laga qaada laga xoogo dadkii da xooga jiray ka xoogeen inankii ooyon clibkiis u horeysa naloo soo diray bajkan baan soo dhignay anigana waan ka hadlay labadii baa laisku dhejiyey facebook iyo meel kasta la geliyey waxaan idhi waxaan ilaahay ka rajeynayaa caawa caawadeeda inuu inankaas farxad ku joogo isla weegii inta aan la gaadhin buu madaxweynihii noo soo jawaabayno aba farmaajo waxay qabo nin madhibaanan ahay youtubeka ku jira waa daawateen nin madhibaanan ahay waxay qabo gurigayga waa laga qaadayaa iskada gurigayga naftaydiiba la eryanaya askarigaasa eryanaya madaxweynihii wuxuu usoo diray yar cali la dhaho cali waa la heshiisiyeeno ninkii askarigaaba loo yeedhay ninkan maxaad ka rabtaa gawooye baa madhibaanka ah hadda siiya wuxiisi gurigiida maxkamadii sharci baa lasla aado lagu kala baxaya inaan ka xornimadiisu helayno asagoo la sawiran baa sawiradiisu gaadhin bajka waan soo dhigna waad aragteen dee ninkii madaxweynihi ugu horeeya baaqayga kasoo jawaabay buu noqda oo barta naga daawanayay ma ogtahay madaxweynaha facebook qooto qootu leeyano ma ogtahay madaxweyne kasta maaha faranaajo una xanaaqina ayu madaxweyne oo dhan waxay leeyihiin facebook qooto qoota oo kula socdaano dalka dhaqdhaqaaqiisa halkaasay nagala socdaan inagana taageernimadeenna keenna cabkii jecel waa kula joogaan saaxiib youtubekana way daawadaan dee la naftaada kale leey waxba ma qabtaan waa rag magaraansa madaxo aqalkii kombiterada iskaga yaalaan jag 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 marbax baa laysaga qoranaya marka walaala yar qabiilku hay naga dhammaado jawaabtaasna halkaas ilaa aaday jawaabahaas waad mahadsantihiin shukran walaala yar mahadsantihiin lacagtaasna waad aragteen lacagta cadadeeda dowladda de dowladdeeni gaajoonaysi magaraansa dadkeena masaakiinta ha gaajoonayo qaxoontiyada hayay ayuu ilaahay usoo geliyeyba lacag iska soconaysa ar lacagta waa xidhmo yar maygu soo tuuraan baan dhiray aan dadkii gal xidhxidho kusoo daaye ar farmaajo ii geeya ma dhaha ay geysaane ar farmaajo ii geeya ar dad baa iga xidhxidhana ii geeya
أر العاقة لاير وقبط هاي سي إي جي أر حل حل ملعقت هاي وصوت ورا إي جي مرها والله هاي ما شاء الله بهالبا صار لو داري فك فك أنا ما حاني دوا ونقادن واي ما ها دولار بان العقتن والعقت مقرنة سا قلتي قلها عربت عربت العقت ويان بان دي العين قاري لين وقت هاي وعربها بان دي سالي نو عربها ما هي وحوية والعقت دولار مركد ما صفة عن نص الصورة أركان الدولار تهاي ما شاء الله حط إذا كهالقدر فيو dadka shacabka kana ka dirgii ma garanaysaa wallahi bilahi waa qayban raay dadka masaakiinta loo qaybiyo dawladana lagu xoojiyo no dawladana horumar lagu gaarsiyo nimankii ee magaranaysaa ay raacay ee adeegii isheeg haddu dhaco arurtu ku dhawaaqaya ba leeyay mooshin halaga keenay igi laftigooda no xilibanad mooshin laga ma keen karayo ki dawladda ka soo horjaaga ba la iska saaray in fiican hala qaato insha Allah in yar ka yar xumaaday markii qalbi dhagax loo diibay tubiya kastan kay rahmo alle hadana lugu ma fogaado su'aashaasna way la taraaraxday halkaas kan kaga hadhay insha Allah beesha gabooyo xaka siiyay weer maxamed maxamed warsame ma santay maxamed oo beesha gabooyo lambar boon boo yaa beesha gabooyo inuu ku maal galiyaabanayo maxaa ku dhacay hanagu maal galiyay lacagta farmaajeen qad ma santaa wulla balansan yahay beesha gabooyo wala shan xubnood ayuu kala balansan yahay farmaajo aniga oo siyaasada waa ku jiraano shanne no beelaha gabooyo kamid ah beel kamid ah buu la balansan yahay farmaajo oo u tagay insha Allah salaan insha Allah intaas ku ekeenaya haye halaagta ladanay ladan ladan ogaas waa mahadsantay walaal Soomaali ka bixinaysa inta lacagta loo yarkay maxaad ka rabtaa bay tir farmaajo farmaajo waa madaxweynay qaliyay ma sha Allah lagamu marmo farhan wad mahadsantahay fadhan ugu horan wad mahadsantahay inta su'aalihiini baa ku eeg qofka ku xigan soo qaban doona insha Allah farti soo taagta qofka fartiisa u soo hortaagta soo qabanaya abaay ilaahay dirti ayaan ku jecelahay waa Saciid Saciid oo anigana sidoo kale walaalkay waad taagartaa haddan leeg baaban ku saaray ilaahay dirti qof ilaahay dirti qofii magaranaysa ay ku jecelaaday ma sha Allah baan leeyahay ma sha Allah wad mahadsantay walaal jiro joog baan ku leeyahay walaal alxamdulillah dadka la xidhxidhay halkii lagu xidhxidhay yaa sax xidhxidhay waa su'aal meesha dhaxtala taasna waxa soo day waa wiilka u qoran yahay Hanad Xaashi Hanad Hussein mise Xaashim Hassan Soomaaliga ugu raadkii sooray walaal dadka la xidhxidhay waa beesha gabooye waxa lagu xidhxidhay walaal Soomaaliland siiba burca lagu xidhxidhay xaq darriina ku xidhxidhay yihiin ilaah idinkiisa talaabada maanta ilaah u soo qoray ka soo baxayaan briskood uu ka dhamaaday banaankeena soo baxaan ilaah ugu talagalay ay soo baxayaan beesha waxa xidhxidhay marka meesha dadka haysa xidhxidhay dawladda marka dadka siyaasiinta meesha ku jira xidhxidhay labanino marka siyaasiinta oo dhan ma hay labanino midna uu yahay abuur jeclo minna uu yahay magaranta arab ayaa xidhay al-shabaabna ku sheegay marka sidaa ula soo ceshaana dadka kala leegay su'aalahooda waxay tiri bareecho qofku u qoran yahay haddi kadib waxa aad tahay hawiye wax ku qabso hawiye nimadaada waad mahadsantahay walaalo hooyaday baan wacay gabadha hooyaday soo sheegtay waxbaan yar ma maqlayno whatsapp qof kasta soomaali ah whatsapp isticmaala asma whatsapp baan waxa ka yar maqlay qof walba jifid meeshu galo xalku galo xaafadaha markaas waxaan dhig xagan galaa hooyaday baan wacayno hooyo qabiilka madibaan la dhaho xagu galaa laana madibaan banay gabooy hadan ahayn qabiilka madibaan la dhaho iyo xagu galaa waa su'aasha meesha ay igu soo qoran hadal ogaada waa su'aasha intaas isoo qortay jawaabteedu waan ka dhigayaa hooyo hada xagan galaa baan dhigay ila qof kasta markuu aftirsado soomaali buu galaa waxaa la dhahaa islaanta madibaan iyo qabiilka ma garanaysa ruuxa islaanta ruuxa magaceeda la dhihi jiray qabiilka howlaha gabooyo waan wadanahay moogtahay laakiin qabiilka howlaha iyo qabiilka madibaan wasku hooya la dhahaa markaas waxaan dhe isheg xagan galnaa marka islaanta baruuxa dhashay baruuxa maayo waad u baahantay madibaan hooyadii u baahantahayd la socda ya aabihiina wuxuu ahaa meeshan ka sheekayn doona kabacdi waxaa marka ay u tiri hooyaday
هاي حكين قرابان كويري وحكو قراص دبان كويري مقراص إن جبوي جبوي وحاسب الوحيش حكين قال حكي ما دام تي خو ذا مركعين مككون تصني وح أولي بقول لك شري عشرتو وحي قلت له وقصة شو هذا محاشر بته هاي أي سؤال تبقى يسوي الدين وحي قلت هاي وحنكو قراص ده هاي ذا كنتو نيشن واتشرت هذا هذا نكبرناه هاي وحنكو قراص ده قلت له سوري مشاتر كجيل مسوا هاي وحنكو قراص ده قلت له يدو للي هاي يا يدو للي هاي محمد بالقارتاتين أني منك هوية ومحمد بالقارتاء على بريجا ما على بريان شيري نينكا محمد غرغارتي على بريغاس يك او خردغان مو يعني ديكسي قاطي دبك ساران اين ابو محمد غرغارتي اين سيارنين خلي قدامك واج عشر ساهلي يمن مولينيا ديكسي ما انت امو كري جيرنو جير شيخ حسين مرا اي مغرس شيخ حد كدو عشتان ماركاسا سوودي كوتري اني هودي تا كوتري ان لا يابسناي حمش الضيح ميت دي هن سوق بتي ميت وادوش ولا جسي حمدي حمش الضيح سوق أبو حمش وهن كسوق بتي كعوي ولا الفرت سو تاج بل هاي فرت سو تاجو أنا مركاتي لا يابسن حمش وسفو تاج فرت ولا لان كسوق بتي إن شاء الله إذا كمش اللي يمشي لتشين سوق بندون هرجيس وكل شوقة وحد عكر تاني وحس بالدلال وينوقفش كين دونا ماركا هذا اللي يعني موجود دليلين أباي بام واحد أنا ها أبو ها أنا سومالي وان هاي ها gabar madibaanan hayaa dad madban xaq u ka yimid gabooyey muxuu yahay abba waa daladan ku aftirsano dalada abba ma ku aftirsana sorry dalada ma ku aftirsana baan nimise may waa dalada waxan ku heshiinay wadad heshiyo inaan yaa aftirsku noqday de way xagan gala meel isar qabiil kasta meel buulay ku maraya ba meesha mara ii sheega abba xasin to qosle bi xugu yira abba liman in gransa comfort ka yimid baan de comfort ha iska dhina ii sheeg xagan ka baxa maxamed gargaarta taabi ألو بدي تقولي هو بس تنتشر وعينه سجن سيد بيبير مركب ما أنا أولاً سعدن بلقيه سيا ولا لا يلو ما أنا أولاً سعدن بلقيه سيا وحنا رجع هبلو المشي نص كله نمد عبار ده أنسلا سود جني وهم وي ويقول هن يا تهم مدبان ألا محمد قال كذا تهاي ما حكي هو يكي يمد نسل كيس نأجسي كي وقوي نسل كي يمد أجسي ده وحباشرة ماشي هسحبال سكوي هاي نو مركب حنا لا يولا لا يو أنا وانا تكورتين إن مرنا هويو لما كان عنا قام ويان بنزوي جديد سمالو دم بانا تستنا بختي كنت أصلع عندي واحد بختي وعني وحليل وهويها ولا ما كان حنا قان هاي بختي وح عني بالي ما هجويها كري سمالو ذا كلام وح بختي وعني بالي ري وهويها يا مري بان كنا والله صب بختي وعني بالي تاتن هوي واسكم التجيم بالي ري كر كر مري بان كني ويديدين بالي سيدي والي وامد جاني نقدانو انت تسكم انت تشين وايل ان مدي بانو وانانس محمد بالادها شيخ بوها وحبا مدي بانو مدي با ويان مدي با سا مدي بان لو بدلي مدي بوها مركا هويو ام با اسكم انت تشين على رب اختي ام وضع عناي دي ام با عروشو كل اللي بو تقو ام صو حارنا دي او ياشين هري اهاين انا سومالي لام با انكو داشو بختي انا حالي مقدوش على قوعنا يا اه قايو مقرانيسا ولي بدلوكا معركتي ان مصوتريا تولو ينكي بسون كتا يوات حناقة سانة يوكو سيس عليه ماركا ولا لا يلا وياش ينه راع عني أنا قم عنن بختي ما فهمتيها ريسنا لو قم عنا بختي أنا كاي مدي برعو ده ماركا واحد سك دايا ماركا هو يتقارن هو سوريين واحد هو مدجان ومدجان مدجان صاصي وصباحية ماركا سواش شيء إن أنت هسي هاي تصرم إن شاء الله سعوني سي وبهاد سنتي حمسة وليكم ما أركو إن هاد فرت سو تاجل هذا كسوق قبل لا ولا لو استي روما قف كم بندوريا ha way kan waa digi soo qoray dhag xamsa soo qabanaya marka sheekadu waa dar waa taas ha laba dhacdo insha Allah su'aalaha kale aan igi doona insha Allah inaan wax soo qabanaya dinaga qabto wan jiclaan lahaa beelo walaalo su'aashaadan ka jawaab ila markii wan jiclaan lahaa inaan waxan tirtirmaan oo la isdhexgalo oo la iskursado I hope inay magaranaysa aan u noqdo een anagana noo noqdaan beelaha kala walaalahay imkii dhahay inta qoladii gabooyay say ugu tiraha gabadhaas kelmadahaas war aniga reegayga ani xamdahan waxan jeclay walaalahay inaan isaaq habar yar u noqdo oo aan daarood habar yar u noqdo oo aan raxan weyn habar yar u noqdo oo aan jareer habar yar u noqdo oo aan hawiye habar yar u noqdo walaashay dhisho walaalkay dhalo oo aan eeda u noqdo ma fahmisa oo beelaha kale hablahoodu ay nisdax galno ilaa waa iskuursadaan walaale ta xamsa qabo musawac inta tiri waaniga nadan ma qabana sida xaq u dhacay
qababowe digal naga tagna wareerini mar labaad farta soo tag inshaalla markaana waan jeclahay dhubahanta ya inaan dhubahanta habar noqdo waan jeclaa ilmaan dhubahanta walaashay dhasho ya tan wii helinaya habrintii la jiidayaan bal xidhaya now maanta tusaale ahaan wax yarba meel kaa tusaya gabooyow iyo magarasa qabiilada kale soomaaliyeedow wax yarba meel kaa tusaya muwahid baa u qoran baranaya carab cali xamdi su-aal soo daawalaal su-aashaada waan kaaga jawaabi doonaa waad mahadsantihiin walaalayaal iqbaal iqbaal qur-aankaaga ma fahmin walaal haddaad igu soo celin karto igusoo celin maanta maxaad la ooyeysay jacaylka walaal waxaan la ooyeyay aabahay baa xidhan walaalkay baa xidhan ilama hadda moraal jab inagaan iskalakiin sheekaysanaya xoogaa sidi xalay aan afartii habeenimo u toosan wallahi usoo jeedaa nin laha yaqaana loogu dhaarta hurda dhanna ima hayso waa cudur marka waxaas maskaxda waxaan kabaqa inaan fayras qaadaba marka waa sheekadan iyo waxyaabahan ani farxad baan ku dareemayaa dadkaygaiga xidhxidhan inay rahabru haddaan ka jaban inaan yaraan magaranaysaa inay didirshay maabtin hadhego an inaadeerkay baa lugta jirkiiso dhan birihii baad aragteen si ugu jirjirxita dhakhaatiirtan qurbaha joogal laftaada intay qashay biraha lafaha dhex raacinaysaa kuwan dusha sare ka mudmudayaan mise macuusti dhikada sare laga saaray waad aragteen ha xanuun kulula haddana dad faqoor ahoo aan waxba haysano meeshay kasoo jeedaan waad aragteen jiingadaha yaxay ku jirjiraan buushashka ma dadkaas walaal wax qarxin karayaba bariiskooda bay raadsanayaan halkooda dooraray maantii cunaane ma fahmi kartaan su-aasha bliis iisoo daa soo daa bliis su-aal baad soo qoraysaa soo daa insha allah walaal soo daa su-aasha soo daa maxaa xamsow qabahaya waan kugu soo celinaya adigana ima bashiir wuxuu soo qoray ima gargaarta waa saddex alla hoogay maba tiid hawiye adigu anaaba kaa badiya ima gargaarta saaxib shan weeyaan waxa weeye maxamed gargaarte maxamuud gargaarte grinlet gargaarte allahuma sali calaa maxamed magaranaysaa sorry waan kusoo celinayaa maxamed gargaarte maxamuud gargaarte grinlada gargaarte allahuma sali calaa maxamed silcis gargaarte silcis gargaartay waxaa ku xiga daamo gargaartay anigu shantaa weyn anaga ku dhaana saddex keliyaad soo qortee shantaa weyn anagana curadkii baan ahay waad mahadsantahay xamsow khadkaa kaa xumo waan kusoo qabtay walaal waad ku jirtaa laakiin khadkaa kaa xumo kusoo xoog ma kugu soo jeedayo waad mahadsan tahay sheer maxamuud waxa u qoran ma arke sheer ma arke sheer ma arke sheer laba magacyo fiican la baxa khayr allah ina siiya wuxuu yidhi awowayaashiiba ereyadaad ku dhawaaqasid nooga sheekayn jiray war de anigaba awowayaashii baan ka keenay waxaan soo dhaweynayaa walaashay rafo soo dhow fifa facebook rafo soo dhow qaaliyayga war qaaliyagu ah weeyaan maasha allah hablahan jeclahan daawado aan ku xulanay bejajkooda weeyaan inkastaana dadka qoraalka badanka u qoranaan iska daawado xamdi dadka qaar maya dad gaara walaal ma lihid call video ma lihid waxa weeye waa muwaadil carab macali baa u qoran walaal maya dad gaara ma soo qabanayo bejka laygu soo dejiyay qof bejka ku jira ayaa yiri qofkaas soo qaba waxaa dhici karta inay wax soo kordheen inankuna waa in cidda ah saa daraaddeed baan usoo qabanayaa walaal insha allah call video malihid markan baad call video leedahay haddaan kusoo qabanayaa bal reygaaga ka dhiibo insha allah xamse soo qabo xamse bliis ka deji qofka xamse soo qaba kusoo qoray qofka haddii lasoo qabto ma soo qabsoomayo oo ma garanaysaa biinka u saaran yahay biinka iiga deji bliis soo dhawaada waad mahadsan tahay walaalo maryanay waxay tiri waxaan maqlay maxamed iyo maxamuud iyo silcis walaalo labadaasina way jiraan maqli jiray waa run aniga waa markas isku mid baynu nahay aniga haddaan ku maqlay qurbaha labadaas laakiin aniga sidaadaas oo kale waxaan maqli jiray maxamed gargaarte iyo maxamuud gargaarte iyo silcis gargaarte weliba xitaa waxaan ku maqlay sheekada maxamed iyo maxamuud isku bah weeyaan silcisna waa bah gaara odayga sagaashan jir wuu yaryahay silcis sagaashan jir buu odaygu ku dhalay kabacaha taariikhda waan hayaa xitaa ka waran hawiya ma fahmaysaan waana markan qaybta gooyaha adag weeyaan markaa silcis
odaygii sagaashan jirkaa dhalay gabadh yar loo aroosay markuu dhalay maxamuud baa wuxuu ku yiri maxamed baa wuxuu yiri maxamed oo markaa beesha madhibaan ah wuxuu yiri aabahay waa da waa sagaashan jir muu dhalin ma fahmaysaa waa loo dhalay camal noo dadna aabihii baa bartii ku habaaray yiri aabo dhashaydaad ka faantae dhashaada laga faan silcis anigaa dhalay qarax maaha sidiiba marka annaga nalooga faano nalooga yaca awoogayaana habaaray ma fahmaysaan marka sheekadu saas weyaaneyo saasan taariikhda ku haynaa odayaasha waa inay dib iskugu noqdaan insha allah waad mahadsan tihiin walaalo may aniga hoos hoosa hoos usii geli kara maayo hoos umasii geli karayo dusha sare un baan ka sheegay maxamed gargaartii maxamuud dadkan daawadaga mahawiya oda gargaartii buu kusoo waasheena yaa waa maxamed gargaartii maxamuud gargaartii iyo silcis gargaartii daamo gargaartii wadale gargaartii shantaa weeyaan hoos marka loo daadegana nimanka hawiye lix bay noqdaan lixdana de ninkaas fahmi karaya saad usi kalama bixi doontaan insha allah mahabar gidir oo kalaa ma magaranaysaa ma abgaal oo kalaa magaranaysaa ma murursad oo kalaa ya iniga isfahmi karaya intaas laakiin intaasaan sii sheegay insha allah waad mahadsan tahay siciido walaalo bejka wixii maajes ah maajes doonaya inu la soo xidhiido bejka meesha gacanta leega ku dhufatay mayna qeybta kale maajeska ku qoran yahay ayaad soo gelisaa halkaasaad kasoo dalbanaysaa insha allah qofka aad doonaysid magaciisa markaasaa lagu soo gudbinayaa informationkiisa qofku walaala maxaa kusoo qabtaa malihid midnimo doon baa kuu qoran soomaali walaal malihid waxaan kaasoo qabtay su-aalihii soo daayaa dadkii laha su-aalaha xamuud ee soo sheeg insha allah shan maahe waa saddex buu yiri saddex un weyaan walaalo maad kuwa kale ma ku jiraan miya daamo gargaarta ma jiro daamo gargaarta waxaan u maqlay aniga waa nimanka murursadahan u maqla nimanka daamo gargaarta oo murursadan u maqlay allahuma sal cala xasili silcis gargaartana waaba ila soo xidhiireen habla maasha allah ah ingiriiska joogaan isla hadalnay de maxamuudna de waaba nimankan ma garanaysaa abgaashiyo ma garanaysaa dadkaa weyaan allahuma sal cala maxamed maxamed kuna daanaba ah marka u mahadsantihiin maya walaalo may maxamed warsamow soo dhawow su-aasha cid kasta u furan tahay walaal gabooye uma dhito waxaan dadkaan u jawaabaya gabooye ma gabooye waa jawaalay ma soo qoraan adduunkaaba igu necab yihiin maxaa kugu dhacay naagtiya naga aamusiya youtube-ka ka naqnaqnaqleede waxaan ku hormar laha walaalayaalow iskagay daaya wallaahi billaahi adduunkaaba ii necab yihiin dadkayga qaarkood inkasta dad badan oo taageero ay soo magaranaysaa maasha allah ah laakiin qof kastoo leef soo galo ayaa garan karaya shucuurta leef ku leeyahay xanuun ku leeyahay ma ku taageerayaan reerkaaga naga fadhiso waa lagu leeyahay adeer maxaad moodaysaa may may walaal saddex maaha anu san kolay ku haya dee moojidi adiga ahaataana warumahayo an maxamed iyo maxamuud iyo silcis iyo daamo gargaartan uqaana naga joojinaya sheekadaas way dhamaatay insha allah xuseen oo maxaa beentaya walaal may mushtaaqi baa kuu qoran mamanaag baa kaloo waa beentaabay tiri walaal waa mahadsan tahay walaala maxaan ku hadlayaa beena cali xajile waa qaraabooyin budlayna cali xajile walaalayaal waad mahadsan tihiin aniga beelan beeshaydahan ima weydiin kartaa waad mahadsan tihiin intaa wan kusoo gudbin kusoo gebagabaya beelihii xilliigii axmed iyo maxamed iyo maxamuud waaye walaal axmed wax la dhaho ma jiro bashiirow axmed wax la dhaho ma jiro aftiriska laakiin axmed maraa markan aftirsanayo matalanba axmed buu sii maraa oo tusaale ahaan waxaan ahay gabadh maxamed gargaarta markaan dhaho gabadh maxamed gargaarta sheekh gabadh maxamed gabadh sheekh maxamed sheekh gargaartaha marka axmed la dhihi jiray sheekh axmed sheekh maxamed sheekh axmed sheekh hawiye marka moodin hawiyaha magaca awowga labaad baad soo qaadata hawiyow magacii awowga labaad ayaad soo qaadatay inagu may lahayn awowga labaad baa lagu aftirsanaya lahaa si ma ogedin hota sida de imika ilmahaagaad dhashay awowga aad ugu magac dartid oo kale hawiye waad aftiris ku sii maraa waa sheekh maxamed sheekh axmed sheekh hawiye sheekh irir sheekh somaale majaas ka baxa irir somaale
الله سميرة حلي ما يحل حلي ما صوب لا وين ده لما وكسي بحياة يعني. ما ديبان وهوية بصوت ده ما ديبان هدو هوية ورم هذا حاوي حنون ده ما ديبان هدو هوية يهاي ليح ويران ليح ده الحمنات بو هوية كوه استعصمها المقدشو أصلا ما شاء الله عندك اسمها مقدشو واي ودي هواي ما ديبان كبوية نما ده كسب حفار بنت فيف وغسر واي محلو واي ولا لا ده يفر بنت فيف كسب بحه إيك هلايا محيو قد واق واي ما يقضي أشي هوية محيو دي هواي تلك الناس الأنية اللي باتي سنة رفات سنة ووالا هذا يو خاد بانك قلني خاد دابان الله بريه نابا وابان هل نابا ورد ورسانة كان داد بس باتشري والله وين ديدي لهين وضياء ووين اسككين راعي لهين ويتشران داد بدني نديدي لها لكن أنا وحمدها والله نمر راعي روح يا عم محلي قاني يقور يا حمر قاد يا هوري والله إنم بيني شيغين أنا غير والله أنا غير ده أدي حتى مشي كريه كريه بنها تولو يا يعني لتولنا يا يا يعني لتولنا نجرنا يا ليه ما يلي مقالنا كي بدأ يا يعني لتولو يا يعني لتولو ده وفي عن ورق أخلاق ملي يوسف كريه أيا نها حوقاني قلت لك بحي ماركا إنا يربا وحي قلت لي بيلها ساقه هيد مركان سلدقنو وحي قلت لنا يا وليا أوشيغي مدبان كنه هوليه شايد دامد يربيه نايا بي قلت لي وما هاد أنا وطن كن مري هدينا وصدق ما قدرت كقار كود نقول هي نايا وما هاد ألم بتر أرض حمر عاد حمر هوية حسوتين هوية عاد يا دكتور أنا إيه يا رهوية عاد ما أنا هوية حطونا كلا قاني بوحير بنا تيبا يوقف الليل لما بري ما كان قرأت صدق أنا والله وارن ساس اللورة ما كان أنا هوية ما بقول إنه شري أنا كلا حلي إما كا أم قرنسا لبضة كون يوم تسبن كيموها ماي لبضة كوني صدح دي وحي كسود مسي أفرتي شنتي ما هذا السبنتين كي وحني معها وص صدحي تمن سنة كهر أيام بعوي حسوا قالي غير كتشرير تلا ده عاد صوق شيء سو مال بنتو أي عاد صوق شيء بري تمن سنة كهر مركز قواس عنده هاي نهوية نو ما ننقل مركز قبيل كود سو مال بنتو إني هين وهوية وهوية أم بالهاي ما كان بهوية بس هذا أنا أدق وحسوا قالي أدوس الحلي جوا حصو قلي إن قبيل كل ده رحونته أم لايجا أم بض ضد سكوتك تجي عملنا وحيكي ما دين إن واجب ما واجب تذكر يا قانا كل ما واجب لده واجب أيه كي ما دين مركم حلو بحنا أنا جا وقوي ما كان شون غير واجب أنا بحنا غير واجب غير وغير واجب كا مر حكاك تما دين واجب غير واجب بلو بحي وغير واجب يغير حمر ما يغير واجب يو ها يغير حمر ولا هادو حوان يهي وحمر كيمد يهادو مقرنا سومالي بنتو يهي يهادو مقرنا سهوية يهي وري حمر نو ري حمر مبلو نقان مركا شاكد واتاس وإنسي سلامة يا إن شاء الله لما أقول ولا يبري قد ما مبرتي نو لابد أكون يو إن مقرنا سا صدح دي هادنا لمات كيد من أرتصا وصوت يعني غير ما إن شاء الله قبرن آد وتشع لها آد آد يا ذا نوتشع لها والله يعني كل أرتو آية ذي سومالي دو قف آي أباه ناك تقبل محترهن، قار واحد هن إيدو، قار واحد هن آيو، صما، لكن أنا أفكر آيو وكحش هذا إيدو وكحش هذا وهو يلي، شرف يعسي كرامو، حوغانو إنت كيرو، شنو يتمن شرقه، لحظة يحرنته، هيا هو ذا مريا، أيا نويد، أرت الصبابة ما شاء الله، والله بلا الله بقرد، بس ري يوسف حسن عبدي بقرد ويا والله بلا، واحد سدهكم ما بشرته بيلها قبويا اليوم. فاهمسا هو إذا يهدى نسك قبيل يهين بايسكو قبيل معها ما شاء الله ليه قيالي نور دشي كبدا أدبا نتشعلا أدبا وان دي بيتشري لكن وان يرى أقل ملا هاي لكن هذا حتى عفز بان ويدي استوح مقرنس عيال لمضى يفضيت على آياد في عنا أدبا هات سنتين واجد ده واهرن واجد وطاينا كاسا يسوقري واجد بلدي شري ماشا واجد ده ري واجب بانو بحنا عنا غانا والا لدتكي ري وقوي هدا ري تحان بانا ري واجب بانو بحنا ري واجب بانو بحنا ايدو ايدو واي ماي ايدو مدان ايدو انا غو حاندهنا هدي وقوي كنمد ايدو حاندهنا ان اباها تلا دلتاي اباها تي اسكو هوي دي اباها يهين محات راهان اباها تي هوي دي اسكو اباها يهين اسكو دلشيخيان محات راهان ميشي غرقان أباها تي هو يدي يسكو أباها يهيد واحد رهيد محيطها ميش يقرتا وستي حمسة ولا لو ملهيد كل فيديو ملهيد كبو حكو سونغو إيه دو أنا قد تاسن دهنا
خبر يرنا وحدنا هاد مريم وسحنت إيه دوبتري إيه دو وحدنا وطلع دلتي خوي ذا معان طلع دلتي ويا وأباها سوري أباها معان طلع دلتي إيه دلناها تهوي ذا لنا دلتينا وحدنا خبر ير كبرو أباها قبو ومقرنا س أباها قبنا وحدنا وآيو لكن آيو أنا حاجة أفكر آيو ويرق أذك تاي آيو حاجة ينك إيه ده أترهان آيو ده ويرق أذك تاي وأنا تهوي ترى ريسبكت السيسا صح ولا لا؟ أكو كا أباها ولا شيء بيدل على هوارن وصحيح يوقف قاس ونجم النجم النلكا واحد ترى أباها ولا شيء بيدل على صح أتتوحى أركي ولا لو ده هاي جوردن أبا قبا وإيدو عملنا نو لما ده إيدو ما يمس أي أخبرير وحساس هاي ويرخل بنتاي نو قبل ما سنتين ما شاء الله وما سنت هاي تليها تليها شعبك وحي يقول جيب المقر شري مدبان اللي هو هي هاي هذا ما دبان كلفت هذا أدونك وآخر سبل أدونك وآخر سبل ما دبانك بري جبر ويسكش الشيء كن شرين مقران سهوية هوية هوية لكن هذا أدونك نعمي عليه ما بك حنا قيام ما بنقول نتاجين ما بنقول نتاجين عذري عذري سلام سر صاحب عذري كبر من الرصدة بسوق شيء نيا أبي هذا الدين نيا كبر من الرصدة الله ندير أفا سوق شيء صاحب سواي أمريكا جوت واو سين بسوق شيء سين إسبان أري أري بركة كسي بحيان لو ضو أن دالي سوق لأن تذكر بعض كود أنا قانا مركا ولي سيدي واتي حمسة ولي سيدي واتي ولا على كمرة مليك مركا ورا على الهيد مركا ورا على الهيد ولا على سوري مركا حد أدوك آخر الزمن قويو حبيت ربي قلنا لما قور شدوي على سلاح قلاي حدا نيجي قور جديدة والله واحد شرتها بلا بيش كم بيكون حريا لما هبلا ضصاد ضرب ذي هيك قويها إلى حد حن قلا ينين قويا ولا هاي بركبر ما لما هبلا ضو بمشي ذا كلا صومالية كنا شيء إن مشي كنت هنا أفريقيا أي جديدة يعني أفريقيا هبلو شو يعني إن أفريقيا جديدة يعني مشي كني لكن وان لا أي والله هاي نين كأو عب حريا يقول لي حنا حبات كلام كويس ده يقول لي حنا بيت بحق نشوف تضام بيجو هيا مركا مسرن ما دي أنا جدي بنوقف صانة قطة أرسل قفا حبشي إيسو قرأ فافي فافي بقو قرأ فافي فافي سيد إني أربي توبيان يا في توبيان نما غانا مسكو على كلا كبرة داوي داشي نو كبرة داشي أوكي نالك بلانك سوق بتيسوك nalka kamarad leh nalkan soo qaban doona insha Allah markan daala soo gelisan dibaxan in shaqay caa wax kasta ka soo sheegay wax kasta wax kasta may may walaalo anaga waqooyi hadan joogno inaan baa inaan ka xasan jabka ugu qoran yahay waxna asa qoran raadu dambaysa wuxuu yiri waxba ka qaldan eedo mida oo aabo qabo waaye no anaga eedo waxaan dhahnaa walaal waa ta hooyo aabaha la dhalatay eedaday laxmiya waa aabahay walaashi ri xamaratan filaya amba ma sheegin deenaad lagaga hadlo meesha aad digtaan ee maxaa dhaha weenene budleyn oo kale ma sheegin anaga hadan waqooyi degno eedada waxaan dhahnaa waa ta aabaha la dhalatay aabaha ta isku naaska jaqayn isku hooyada isku aabaha yihiin ba eedad aan aanba taada doonaan halka aabaha hadaan isku hooyada doonaan hadaan waa eedo wixii halka aabo ka soo mara habariyarna waxaan dhanaa waa hooyo walaashid aabahaas ku qabana waxaan dhanaa waa ayo marka aniga waxaan ni fiirsaday habariyarna qof wax kale ku dhahayseen aayadi wax kale ku dhahayseen aayadi waa istaba marisen moqtahay ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ولا شيء سين بإسبان عاد بنكو سلامة يا بركان كبح الله يفكان كسوع يا قالي عاد بنكو سلامة يا إن شاء الله ودنا سنتين ولا لها ورن أيان بريهم بيسي جي جاسك بدنا سور قالي هاد مركان خدك كبح كسوع يا إن شاء الله قبل أسوأ قبل ولا شيء عاد وتشعل هاي نود أمريكا شوكتا حتى كندا شوكتا اسمه نويدين مش شوكتو عاد بنوتش عليه لكن والله ما شاء الله ما شاء الله قصيد ويا
حمدينا دار يا إنن قبويا مويري وريا وإنن قبويا إيسو قبا كوير واركوي هوران للي تايقا عم سايق مقاشين هبلها قبويا وعنسوريين تيجي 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 كشغل انت صاحب تيجي حتى قول قد دقي صلوك سيدي سمو قد أرنك إيجي يا أرنك إيجي يا ويا مكرا عسا إن شاء الله وكسو قبط بالعبد وكسو هذا إن شاء الله adigu degmadee degan tahay buu yiri walaal aniga reer soomaaliland baan reer barcanahay laakiin insha allah mustaqbalka mooshe waad barashig arniga wuxuu ahaa meesha la isku leeyahay dhextaaway وين السلام يا إن شاء الله موبايل كي جابي جسدي ميا عبدني لي السلام يا شنو ذا إنه بلنا ما أنت بس كل دريرة إن شاء الله سيني بوحير بالسكو هشتي سيني بهذا الذي بدي بيات كسو قادي إن أبها ناك تقبل محلها إن هو يذا يسوق أبها ناك تقبل محل تغنتا كل ريح مرة تدي إيه دم بس واحد سكر هيسا إيه دم وش هو يذا ترى دلتين محلها لبو اللهم صل على محمد وحير بني نيجا شاكين يا وني الله ويا هتجينا هتجينا شوقة شوقة قصدك سيسي عيان شوقة شوقة شاكين راح نيجا شاكين يا والله قصل مرنة كاري كاري صنقة صنقة الحمد لله يا أبا ولا سودة يا أبا يا ماي ماي أبا يا لما سودين أشوا أشوا قي لما سودين لما سودين لما دي جد أسي ما أنت تذكر قي شذا تانو ملاينا يا لما سودين لما سودين لما سودين أبا ولا له والسديسي waxaan iniga sheekeynaa haddii koosi kale yar yaraanayaan ku soo noqday intii hore aan iniga sheekeyay qasarka iniga dhameeyay insha Allah sheekeyra waalan bay iniga sheekeynaa waad mahadsan tahay muwaadil arabo waad mahadsan tahay walaal waad ii helina sabab ku arkay shukran xamdiyeey hee walaal waan igana abwaanka abwaanka ma ku soo qabtaa de xamdiyeey aan baad ii guraasay meel hida abwaanka kool video maslax yar ku saaran maslax yar كل فيديو مليه دونك وحما هاي حمدي تكتيكا وايكو حمدي تكتيكا وايكو فوقتها عمر كويري والا عميدر قربها تكتقو تقو تقو تابا تسكرها دلسة يا واروحا خرا وارغرتا تيرا واي هايوي الله خرتا تيرا انتو نسري حباد رو مالها نسكت شوكتا ملان لين الان بها يسين بدر اسكا قاملها نسكت شوكتا باور اسكا وطا اسكا شقا ستا هنتير اسكا حيستا احورا بلو واتا مرحورا لك الاطورا ارنكو بو والي waadni aad iska dhig taa bari hore la cunay taa inaad yarkada bari hore ku faatixaystay mid waa la naga dhaaf xabar yara bay tiri xabar yara mata hooyada la dhalatay ba sayni bay mata hooyada la dhalatay ba midse waa ta ma garanaysa aabaha u qabo xabar yar anigu waxaan waaqanaa ta hooyada la dhalatay naaskeeda aanan ma garanaysa jaqin aniga waa hooyo bilaanaasa waa habar yar eedana waxaan u aqaanaa waa ta aabo ma garanaysaa waa ta hooyo aabo la dhalata ayana waxaan u aqaanaa ta ma garanaysaa aabo ay qabo shaqad wax raasay marsa walaal waad mahadsan tahay kaliina waay ay waasixanaya shukran free sultanka waad mahadsan tahay walaal free sultanka runti niga da beerkay ka in insha Allah wala soo deyn doona wala soo deyn doona wala xamdi abaka warra sheekada aba soo badatay sinka wana salaam ay dhamaan timba adoftay noo saxda malane waad mahadsantay waran nin baa xuso qoray hablaha soomaalida waa isku mid warni cunaha ba laygu dhigay hablaha soomaalida waa isku mid ba wiil soo qoray waaruntiisa isku mid baanu nahay walaalayaal meesha aad ka raadinaysad gabadha soomaaliyeed markaad la hasaawo sidaad woorda sida soo raadinaysad soo qabanaysad bliis ka raadi gabadha gabooyahaana okay halkaasa gabadha gabooyahaana ka helaysaan waayo jaar bay ku leeyihiin war moobeelkaasi ra madoweynaya waxaan malaynaya inuu bilaadab yahay marka walaalayaal
meesha gabadha gabooyaha gabadha hablaha kala soomaaliyeed ka raadisaan gabadha gabooyahana ka raadiya bliis jaar bay kuleeyihiin jaar car waa ninka ka dhaaranaya gabooye ma arag gabooye ma haddaad fahm weydid tumaal weligaa ma arag ma dhibaan maad arag anaas maad arag ma garanaysa hawlo jaar lama tihid qasbiyan qabiilka wuxunbaa xaafad xaafadii kastaba laba reer saddex reer waa laga helayaa abaanteen alxamdulilah ma أحمد واد مهات سنتاي واد مهات سنتاي ولا لا شكرا الله ولا الله سمارة مصلح بقى مصلح مصلح عبد يروح يرهر كقر قاتل ده حس كي عليه ده ور ولا لو حد أنا جون قر قاتل أي ور نعاوية ور سمارة نعاوية ور سدى نعاوية أنا سكر رفعت سنة ولا لو نمضي ده نجد دين نجد حد تجير كبحر الله سكح ده حدا هاكو دعي أنا وصير لو قليه shahaadanka laga sii xiray walaalo mashwara lagaga badan yahay isaaqu naga badan yahay waa madaxdiisa waa madaxdeedii waa iska ogolnahay aragahayga madhanayada qori lama qaadanayo waa mahadsantahay walaalo gabooye fiifa dhalinyartiisa fiifa waa mahadsantiin habobay tiri waa tan eedo hooyo hooyada la dhalatay de ayaanay waa runteeda wallahi gabadhaas khabar yar iyo haba waa isku mid waata hooyada la dhalatay waa run xamdi adiga xaas maa tahay waa cabdifataax cabdi baa soo qoray cabdifataax abiib haabowe xaas afar ciyaala haysataanahay saddex baa inool sorry labaa soomaaliyay joogaan hooyay haysa halkana xabadir baan kulo firifirgle waad mahadsantihiin haddaan rajaynayaano iso duceeya soomaalay xabadan haddana meelaha iska jijiidaan iska jecla xoogaa sink waxaan ahaa mataqaanta kisto yar laba sano iyo wax haddaan rajaynaya insha allah inuu ilahay ubad kale isiiyo markaa soo duceeya adiga qoruxley ayaa tahay waad mahadsantahay walaal cabdifataax oo quruxdu xaggay joogtaas oo nigii maanta ooyey xitaa maadan arkin saan u kala kacsanahay ooyey maasha allah idin ayaan ka xafido abaayo maasha allah aada baad u mahadsantahay ma nuura xasan ma maymuunba ma muna waad mahadsantahay qaaliye allaha ku daya allaha ku karaabiya allaha ku xafidan adigana kuleeyahay waad mahadsantahay walaalo waa daale walaal ninkinu aada baad u badantihin inta meesha joogta iska taga haddii kala sheekada yar baan inaga sheekeynaynayo waxaa jirtay waddanka norway waddanka norway ba waxaa ka jirtay isuga xilliga shamada dhici jirtaa la gaadhay eebe ooyawo inuu qaawane sodoxo dhow meelaha inankeedii inanteeda ku arkeen markay xilligays wax guursan rabaananba hasaawaan sawiradoodii loosoo qaadeen diidaya waxaa jirtay sheeka norway ka dhacday eedo iyo aayo eedo waa run eedo iyo aayo eedo wata hooyo aabo la dhalatay aayona wata aabo u qabo intaa ku kala fahmay nagadaa taa madaxana xanuujisay been okay sheekaniga sheekaniya norway ma maqli jirteen 16-kii ilmaan la qaadan jiray 18 ma garanaysaa 15-kii ilmaan la qaadan jiray 14-kii ilmaan la qaadan jiray maqli jirteen hooyooyinka dadkii sababtii lagaga qaadan jiran ini haya walah hadda dhegeysanaysaan sheer garaya horta bal ana caaw sheer siiya mabayna oran sheer siiya hadda sheer siiya sheekay macaanan inii haya niga sheekanaya wallahi norway hooyooyinkii ooyi jiray duufkii dharka isku dari jiray youtubekan ka daawan jirnay sirtii oo dhan baan laysoo gudbiyano sirtii oo dhan baan haya nagada haddii kale mar habeen dambe iniga sheekeynaya habeen dambe soo diyaar garowa insha allah hadda waa iska kala taga iska seexda insha allah daalinina reed nor america maalin bay inii tahay ana habeen barba hadday sii tahay saacadda waxay ii maraysaa kowdii laba mirar samaaragtaan markaan saa markaan ugu qabto kamarada iftiinkayga tegaya maxaa ku aragtaan kowdii laba mirar marka iska seexda walaalayaalo jaw jannada inoo ballana dhammaantiinba waad ka xumaateen kiliibadii ma garanaysa aan soo duubay sorry waan ka cudur daaranaya aad baan uga xumahay oo hintaydii waad la oydeen waan dareemay soomaalay hadday wax kaloo dhibaato igu soo biiraa waa inii soo bandhiganaya haddii reerka la sii damay arrinta lagu sii adkaya heer waxaan gaadhaya inaan dhaho soomaaliya isoo garab istaaga lacagii soo gura walaashin baan hay caawiya reerkayga dhibaataysana caawiya insha allah ilaah idinkiisa waada maqli doontaan habeen dambe xilliga salaadka ay tahay
عصر أنا مخرب أيتها سوماليا ناعي ما يعني حليك عصر أيتها سوماليا ناعي مخرب تهاي وحنسوي ده قلي دونا عبد مالك مصعدون بيش كيسة كحبنا وش على إله إذا كيسة واي ما هدي ورياشي نديدين نبل مصر كمان الأطرق لا هي بلشوا صدقنا حكى هنقص بيج على أسكت عورة ورياشي مر هدي ديدين صحافة ديدين كهالدان ما فهمتي بلا وسيدة إنه ما ده هدر يسوق قريبي بسيدة يعني ما قرنش على البريد إذا كله فهم كرتان يعني ما قرنش عليه إلى إذن كيسة بي بي سيدة ورشيني أنا كهدلو إنتو عطك ملك استجاري إني وأنا واحد يقول عاون سام ولا ليار واحد يقول عاون سان إلى كريم إلى يعني ما قرنش على إذن كيسة شيرتا مريان يوسف واد ما هتصنت ولا الكل يلاب كل يلاب مريان أي لو قبل مريان يسد هذا بقى لو قيسون ولا السلام عليكم يسوق قرصن فيسبوك أو كنا نحب عمل إن شاء الله inu gudna wayna jeclahay marka walaalahayo sidan magaran saacadkay meel sar u gaado oo Soomaali way badan tahay aad ay u gaado oo umqla oo liba madaxweynuhu gaado oo beesha magaranaysa raaxishi xaq u dhin gaado dibkana lagu haya arkaan ka danqadaan sheergareey ee sheergareey waxyaabaha marka ku saabsan dadka dhibaateysan masakiinta ah xidhan sidan maanta oo hinteed uga danqateen waxaan ogaaday maanta inaan garab leeyahay wallahi runbaan idin sheegaya waan ooyay waxaan ogaaday garabkan leeyahay inaad oo hinteed ka danqateen waa sheer gareysan clip giray dibna soo dhibciiga soo dhaysay intii gulubada whatsappada ku jirtaan isku faamirka ahaydna aad bay uga ooyeen way sheer gareeyeen way ka hadleen way sheer gareeyeen xamti maxaa ka ooyey waxaad igba ka ooyey wi marka walaalayaal waa mahadsantiin sida garabkay u taagantiin waad ku mahadsantiin boqolkiiba boqol waxa soo gashay Sucaad Nuur Sucaad Nuur kan soo gashay naadiri ku qaalay aad baan ku salaamayaa amali yasiin baa soo gashay aadna ku salaamayaa oo dadka dambada dambada ka soo dhacay caawa leef in badan waa lagu dheeraaday in badan baa lagu jiray السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شانا داينا وبلنا وادنات سنتي قاربك كفتمية ايقوك كفتمية كهذا البي بي سيدا ورنيو بي بي سيدا سن أباهاني بي بي سيدا إنا ما لم بركوضا إيسو قري بي بي سيدا سن دوني يا إنا الله هدلو هدا وان كصورتي صور كيسان هايستا صور كيسان هايستا هدا إن شاء الله لامبرك وكاس فور فور الكاس يقشرة هذا حال كم بابا كقرنية وكان يدين ياسك فور فور ماي سيرو سيرو فور فور على مسلا على محمد تو سيرو تري سيكس وان فور وان سيرو وان ماي وان سيرو ما كقشرة سوري وخلدي وان الدري سوك شو كان سود وستي لامبرك حال كايقو سقرنا وين كنا كان تكا قرنية سيرو سيرو 4 4 2 6 1 4 4 0 0 1 yes انت حن انت في عم بهدو يجي جديد نسا موقتهاي هدو مركن قيبتها تقو ان انا مقرر نسا كوميونيتي مرك لا بخا او دد كو دمادان قيب وحا جرت اد ايغس ليغا قفكو ودنها كو ساراي قفكو ليغا كو ساراي قفكو اوهنت كو ساراي قفكو واو كو ساراي هلكاس لا اركيا فهمي زامبيجكا يا فيسبوك يدبا قفكي مقرر نسا وحا خن كو ساراينا واد اركاسا غونو كو استاغيا مركا سدا اوغادا قفكو وجه غدود كسو درن نينكا ساله هودا نكو خنيا صاحب الهودا waa anuma jannada hadii si xilisa leefkay gana soo galay haddii daawun kartid daawo haddii daawun kariin abbo iska tag abbaay iska tag ma fahantay inkastan dambi aan leeyahay ma garanaysaa digir sawarna mahadsanid axmed oo warninka axmed la dhahay soo qoray shukran axmed oo walaalo abbo ma santay abdi xirsi sidoo kale adigana waad soo qortay yaa ma sha Allah habil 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 oo wadna ma santay walaalna waad soo qortay marwo hinda waad soo qortay walaashay adigana ar dadku ay jecel yihiin ma sha Allah way soo qorqoray ma arkaa niyo sheekada ayr meediga sheekeyo mas waska taga suganta mobile kaniga yadabkiisa agu marayo dabku ma jiro inaan iska taga ehayso walaal sheekada may sheekada habeen dambanka dhiganaya leila ila socotay leila ila og
ليلى شيكذا إلى سعدت ليلى إلى أوج ليلى أمريكا أنا ورقد دير بنا الله صبري والله أعوذ بنا الله صدوبي ومقرنا ساعة تلفون بنا الله قصة وعي علشان هو يوين كان نور بيتشوجا وحكي قادن ترى المها أو دولة دي المها ودحية وحياب بضن إن شاء الله وإنه يو حبين دم يسوق لنا أم بحبين كوكو حكي أوه قصة حد دوانا هدا أنا دمانين ويوين كاس أدب كل سلام يا سيني بي إصوا عدد لوك مركز ساوق بحبرتنا باي يوصلوا واتساب يقوا في ساعة من هالسنتين ها افتحوا إلى هذا النو إلى هذا أي صوق أنا إلى هذا ما صدح ساعة ضد بام أفرس الله وحدي بيقو قبض ضد بس يقوم وقتا ضد بحد سوق ما تقعدان يا ضد بحد ترى ضد كم مارك ذي غير يوتيوب ك غير يوتيوب ك اللي بيقو قوي حلي الحمد لله مكبح هذا كليب كان قاعدنا وحبايس كقصة قرنية أنا وقت هاي والحمد لله مكبح هذا كليب كان قاعدنا مثل كلام مركان كله يري هوري ومسود دقي هذا يوتيوب كهوري ومقلي أنا وكوير أركيا يا عم هنتم بيه أرير يوتيوب أرير يوتيوب سوري لا لحق بك سميان بالير لحق ولا لهم لحق بلا قوقعتا أنا بدو بانكاي سمو قدين يوتيوب كم لحق بلا قوقعتا يا فيسبوك لا قهد لي والله كار بيقولون قرقي كسور دي بلا حق بلا قوقعتا في سكار بلا قوصة مستاي وكاسو لحق تدونك كاسو قلس عملنا وراني وحياوها هم قرقي قم جرنا قد يد يد كيدا وهذا شو قد يد وكو أنت هايبان هايبان بكور يا كسو على صاحب يال ودد حاسدين هبان السري ورشا مدي بانو تاق الله سبحانك يا عادل سعاد نورا اينا در وكوچه دا واد مهاتسنطا اينا در تيرو چوك بان كولاي هاي تيرو چوك بان كولاي شما دي حميد بانو تاغلاه بل باي باي شاء الله چند اينا وبلانا ولا ليالو الهي ميد هاي نغدقو الهي هاي نميد ايه سومالي او ميد اه الله هاي تسو ساقان يا قدر حمان الهي او انتا نندي من هو دي ويقو قبوب دي سومالي او بقو يبق دا هاي سا الهو اني انا قو قبوب سومالي او ميدا اينا نيك هيرك قاري ايه شاء الله سيدو رقاي قهوري قبدا سعاد عن لاي هاي abihid wuxuu ha ninki u horeeyay hada waa ninki u horeeyay Soomaaliland oo dhan ka noqday dhaqtar wow waa ninki u horeeyay Soomaaliland oo dhan dhaqtar ka noqday buu ha wali ba burco marka war ilaahay ugu dhaadi waa ninki weeyo wali ma dhimaana weeyo wali waa nin maxamed wow waa ninki u horeeyay hada wallahi nan been inii sheegin oo TikTok ka noqday dhalkii ciyaalkiisa way haystaan la saanood bi hada ka wada yihiin no dhaqtarta oo ku jiraan ma sha Allah farmasiyo oo ku haystaan ما فهمي كرتان واحد برشد عرير كي عرور دي تعلين تلمي سوو بربر دويد بلنت ما فهمي شا ماركا تدكي ننكي اوه الرية وحصو بري تدكي قبو ايان تدكي مقرنا سا قرصة تدكي قرآن كان سومالي لان ننوحو اها مقرنا سا ننتمالو اها والله ننبيني نشيقي اسا قلفت قيسة ننكي وحصو بري تمال بوها dadka moogta ay soo dhankan sanoodan baa diinta xoog loo bartaa dan Soomaalina hay soo dhankan sanoodan bobal wax yarsaa ugu jira cirkan u jeedinayaa bal fotada xintaaban ka baashay aad beerostada ah fotada soo tan waashay ma sida ugu jira hadaban mayo cirkan banu jeediye oo waxa xishmadiba way waalatay inay meesha fak fadhiyan moogu la dhaqan dhaxaysa wax ina hayo dadaysa Soomaali hadan nahay diinta isugu isugu dadan soo qabtay naga tagday haga nagu dhacdhacaysa hadda haysada waya sidii si farxad naga dhigta xitaa marka diinta soddon kan sano dambaan baranay walaalayaan dad jahilan han jirnay suma ogid waxa la xidhan jiray maryo internaska iyo magaranaysa dhinaca soo dhan magaranaysa la qawan yahay ayan xidhan jirnay يدي دقن كينا مركا دب او اهدد سمو بيدد رجا دي جعيلك ومهات سنتي ولا رجا دي جعيلك شهر ومالان عاد بانكم سلام يا مهات سنتي ولا اريف يحن بي سوقا انتا ناسكا يقع انتا قربكا ودريم كرتان انتا اي قاونان جرتي سومالي هدان هاي اوكي ان رقن حتى بوديا وصو اسكا قاونان جرتي علشان وحان هاي دمر كينا مدحوي قاون جرين مركا lixdan sano ba xoroba ka horba sodon ba lixdan sano ka horba ka dhigba dadka wuxuu aad dad jahiliye bay ahaayeen dareemi kartaa marka sodon kan sano labaatan kan sano ama toban kan sano dambe ayaan diinta xoog loo barta oo ma garanay saayadan Soomaali nahay wallahi walaal ma fahmaysa midti kale adduunyada oo dhan dadka gaalada ah ilaahay wuxuu ku siiyay adduunku wuxuu ku siiyay raaxo adduunku way gelisiyeena inaga laakiin aakhiraan leenahay soma
marka qaar keligii markan isla hadlay waxaan dhahaa ilaahay soomaalida qabiilada kale ilaahay adduunku siiyeeno inagan aqrinno siiye inagu wadadlay dad dulmay baa tihiine fahmisa isagoo ilaahay kaa dhigay ma garanaysaa dad heer sare ah dad baa ku durmiya jannadaad leedihiino ayaa marmar isdhaa marka waad mahadsanteen walaalayaal waad mahadsanteen lama kala xanaaqaan insha allah cafis iyo masaamax halaga raalli noqdo qof kasta oo ma garanaysa kabashadeedaa badan walaalayaal kabashadeedaa badan sorry qof kasta oo soomaali ah walaalayaal waxbahay qabina wallaahi caawo haddaan dhinto wallaahi inaan qof islaama caloosha waxba ugu haynin cafis iyo masaamax aabaha isagoo xidhan walaalka isagoo xidhan haddana ohinta abo iyo abaayo haddaad ciishootaan ooya wallaahi markaan ooydaan hqiqatirahid baad dhahaysa ma ogtaha uu kaa tegaya wixii ku hayay uu kaa madhmaya anaa kaa ku iri markaad ciishootid weligaa hasku celin ohinta oy markaad ciishootid horta ilmadeedaaba iska soo daadanaysaba dhidhidhidhidhidhidhidhi walay hindiga waxaan isleh dhibaato qabaaba hindigaas igoo ooyi jiray marka filimaanta laga daawanaya cunahaba laygu dhigay bisinka aan raggaa meesha ku badan barmalaynaya war asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa inagu kala kaxeeya cunahabana lagu dhigay kaftan weyaan ay ka xanaaqina walaalahay oo mahadsantiin mahadyaro waa mahadsantaa cunihiibaana lagu dhigay niyo naga leexiya baasha wallaahi billaahi halkaa cunaha dhag laysiiyey maya qaar ba waxay isu qorayaan qaar ba qaftamayaan umalaynaya maxaas baa tahay ma sidan baa tahay babababba qaar ba waxaa kuli xaas weyn xilligi maxay la soo jeedaa oo ma qasab baa inaa ninkayga fiidka la seexdo naw ani shaqa malihi berin waa iska soo jeeday se waay meesha qur baa la joogaa niyo nnayn kala sugu caadiga leh ilaahu ninkayga nnayn subxaana allah xamdi dadka ada ugu sareeya macaanto maasha allah qadra isoo qortay walaanaan ugu sareeyo fanaandheero ah inaa is ugu walaalo qofka qalbigu inuu isku kalsoonaada waan isku kalsoonahay ani ma fahanta laakiin haddana yeelko xoogna wan kufacaya waad meel ba igaga yardhig waxay kaga yardhigeen candhuufteedii waxba mooyi waxaan ku saxda candhuuftii waxbaan ku saxday walaal sorry nimadana waa inala kaftamiya walaalahay waa inala kaftamayey marka waad mahadsantay walaal su-aal ku weydiiyo soo daa walaal bal su-aashaada soo daa su-aalo badan ma dadka uka jawaabay iska soo daa su-aashaada insha allah soo daa waa habiil ku qoreyay soo daa su-aasha insha allah shamadina way sii carareysaa kulliba waqtigeed waa dhisi kasii dhaafaysaa soo daa su-aashaada isheedu la socotaa habiilow kusoo dhaqso hoogay dadba hadda soo galay asalaamu calaykum hoono ka waran xaalada maxamed ow xaaladeedu way iska fiicantahay walaalo biyaan ii dhaweyn walaal odayga xaafada ku qoran biyaan ii dhaweyn ma soo dhaweysano markaan soo fadhiisanayay bartan waad mahadsantaa hodan maxamed baayo waan kaa qaaday salaanta soo dhawow soo dhawow qaaliyay soo dhawow aad baan inii islaamaya waxaa jira dad badan hodan baan ku xasuusto luuqa iisoo galay markay sawirkaygii amba ay videogayga arkeen dadkii bagekan igu xidhnaa amba dadkii magaranaysa facebookgayga aniga xamdi kaga cad ila joogay dad badan baa jira isoo aad magareeya magaranaysa maasha allah qaar codad iisoo duubayaan qaar soo wacayaan qaar magaranaysa whatsappkayga hayeen aad baan iniga mahadcelinayaa ana horaan u sheega qofka walaalkiin aha soomaaliga ah markuu dhiban yahay inta unbaad ku fiicantiin bas wallaahi billaah intaa keliyaad ku fiicanteen maxamed cabdillaahi waad mahadsantahay walaalo aadan waxaad tahay qof aad u qaali ah waad mahadsantahay siciid maxamed shukran walaalo aad baa u mahadsan tahay carabka kuu qoray wuxuu yihi soomaaliya o dhan ba waa reebaadiye waa run waan kuu qiray soomaali damaya inta qurbaha ku dhalatay shamahe dhaqankeeni hore ama dadkeeni hore reebaadiye asarkeen reebaadiye xoola dhaqateen kasoo jeednaa waa la ogyahay taa walaal mahadsantahay bisinka way la luqmaana uma ku fahmin boowe waxaad soo qortay anigaas
باي نجم ما كو حسوسانا يا نجم نالك ما كو فاهمين أنيقا سؤال هذان كو ويديي ورقو تشر تشربال هاي وانا وانا اي حسوستي الحمدية نجم نالك حدكتا رير بو هود لابا كتب دا باي وانا دي هروزلزا نجمي ما تهيد برعانا تشارك مني برعاها فدبن دقنا فدن دقنا برعو أنا هو مقربها عن البطن كتشوبي والله لبطة كوني صدح دي ما يكوي من داني قوطن كي صح سابي وامسي من 6 سنة باي أبو دي بانوي رنق ذي لكن مر قرب تشوب ماسكا ها تشبوت تك نيروبي متجين إن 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 سما دم هاي هاد يعني إن إن تيك تيجا عرض الصبا بحنو بدنا 6 سنة عرض صبا صدح سنة ودو مثلا بس سنة يبرد تيك تيجا تشبوت سيدو كله أكوي رأي تام وطن كتشوبي ما صنت هاي كان 6 سنة تشوب هذا marka intii aan aqliga lahaa sidii fiican ma garanaysa qurbaan ku dhameystay ma sentii laga baxay waa arun dibka laga baxay dibka lagu ma waro taxallo ma yeeshe waa laga dhamaada wad ma sentii dibka laga baxay walle walla laga baxay goor ino qotaba hadana diman laga bixin dibka iyo dhibaatooyada ay haysatay insha Allah faamilkaygana way ka bixi doonaan waa haway dadkaygu xanuun ku ila qaba weelo ooyayaan weelo mudharaadayaan in jira naga loo nagaas booliska ayaan mid gaala waay ma qaadanayna sidoo qaadanayna ma waxaan sheegay xukuumadda Soomaaliya dhammaan say u dhatay in ay arrinkaas in mid ka qabato dadad iyo gudaray waxa ka qabato waa sugayna waa inta inta lagu haysto walaalkay intaas lagu haysta intaas ilaahay bay nagu dhaariyay Soomaaliya wad la daawanaysa amba Soomaaliland ka soo jeed amba Buule ka soo jeed amba magaranta Soomaaliya Ethiopia ka soo jeed inta ma wax qofil aadna lagu xiranaa inta wax lagu xiramaa wax kale iyo dhibaato kale iyo wax kale iyo cid kale sameey male habeenkii waxa fadhil soo weeray subaxii buu saxafadu yareeyno saxafadu markuu yaro ka doowa bas sago saxafadi duuba soo saxafad kamaradda ku socotay asoo kamaradda ku socotay dhablisiyana intan inaan baa isoo doobtay iyo in kala islaan kala hadlaysa facebook-yadood ku aragteen laba hablood oo midba dhinaca messenger-ka iga soo dartay maadaama ay arkeen inaan qadeedan cabaar ka hadlayo anigana aan la balamay aan kor isoo duuba waxaad aragtaan dhibaato dadkeena lagu hayo inkastana dagaalka isoo duubin ay soo dartay marka labadaas iyadoo qeylina sawiliba messenger-ka dadkeena waa laayay askarti baad dadkii la inasa waxaan cudadkeedii dhageysiin lahaa waan ka xumaa subaxay qabsanaysa qadba isticmaasha ku dhacayna cudadkeedii dhageysiyo marka walaalkay waa kaas wuxuu ku jiraa xabsi waa gudoomiye xafada maadaama gudoomiye xafada ahaa uu ka hadlay gaadhigiisi waa laga jajabiyey kow moobeelkiisi $300 laga siiyey hadda qurbaha $300 waxba kama aha laakiin waddankii markii la joogo aad bay u adagtaa $300 reerka maanta loo daraan ba haysta xoogaa maasha Allah waliba dadku isku sii maaha isku yurisi lefer ee dadna ahayn baa jira moobil $300 ka bixiya laga xadayno gaadhigii saxafadii waxay inta ordaya haf laga siiyeyno moobilkii okay waxa ku dhacay nasiib daradiisa moobilii waxa ku dhacay gaadhigii muraayadii adduunka laga jajabiyey waxa ku dhacay isagii xabsi ku jira lagu dhawaa la xukuma laba xaas buu leeyahay state ciyaalu leeyahay marka alxamdulillah waa laga baxayaa mar laba bani lagu celinayaa inta lagu xiro kaliya lagu haysto kaliya inta jira naga loo nagaas booliska ayaan mid gaala waay ma qaadanayna sidoo qaadanayna ma waxaan sheegay xukuumadda Soomaaliya dhammaan say u dhatay in ay arrinkaas in mid ka hadlo aragtaan baan filayaa Come on, tight.
مدحنا يا ضوء سري سلا عندنا إلى مدحوين هنا بيرش الجبوي ويكون طول ما تحافظ وأي واحد لقي قطع وأي واحد لقي قطع أماتي والمازدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد ويرى ولا ما الدولة بوعي وكل عش ذا كليبك وحب مو أرادين عيد مو عاين عيد مو أفلق عدين عيد كمو سهر جسن دولة دي مو عاين وحقها اللي أون محق ما دحضة دلي يدبد بيري حتى دلي يدبد أنت بس قبل بسيجنا إصلاح تير وحران تمسكين الدقة فارح عمر وصل لقى الله فرماچو نو سو گرما کڈاڑے والله فرماچے فرماچا کڈاڑے اسلامي فرماچے فرماچے گیڑی سین مقلسین فلسطینی یہود میان ہے وا ولس کدی بین ہے اللہ چر اللہ کریم بلین اللہ کریم واخ کلا واد ودا داوتن کلی کلی بدن ملک استو سو دگنے واد شیر کریسن شیر سو اللہ شقیسان ود ہاتنتین بل انت شیر سیسن ایگ یا موبائل لواد بن ہشتا اوا انت ماچس سوگیسن ان توسیا doonays in jawaabiga subaxo xamdi dadka hayga xumaanina walaalayaal oo facebook ah waxa ay soo dhacaya waraaqaha ama majeeska soo dhacaya waa dibiq waxa weeye 1.098 iniga xisaabta yaqaan haddii ni muqato hadu tole insha Allah bar waxa isugay daawaxaas oo ayaa ka hadli karaya suga suguli ma aragtane kan hadku aragtan war ma ba arkay sandeer tusilaha wallahi caawa sorry adban ku xumaanaan inaad la aragtaan bay fiicnaan lahayd dadba waxa igu calaysan waxaan noolahay dilaaday waa 1.098 waa 1,000,000 iyo ma garanaysa 8 matches bay yaala subhanaka ya cadi marka wad mahadsantay walaalay ila inta soo dhan habeen hal habeen aan ugu wada jawaaba dadka aan u soo fadhiistan chaaniska habeen dhanbaasiya san dadka uga soo saaraya xamdi Hamdi Sultan Nadeef said wanini afterni amesha soo galay ma sha Allah wad mahadsantay walaalo shukran abani salaama ya sha Allah wali wad ku jirtaan wad badantii iska ka dareera ma sha Allah santiin waxaan eegay inta share gareysay wax yar isuga hamdi walaalina hay haqa hatu sadadka walaalina wad mahadsantiin wanaj ma wan naa nimcaan nimcaan suur nimcaan dhig gaaday waad mahadsantihiin aad baa mahadsantihiin 1.88 ha halka 88 ka ahba 5 ah halka 88 ka ahba sorry 9 ah marka waa video farbadan wax calashan waa hadal farbadan ma ka jawaabi karayo 1,000,000 iyo hayay la waxa share gareeyay clipkan daawanayo aniga tusade inta share gareysan inta tusay insha Allah waad ku mahadsantihiin ka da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 d
مرايد دافنة واحد شهر كرسي ولا بقول يلباتن يكو ما يرى لما بقول يلباتن يكو واتكم هتسنتين وحكى هذا الشيء أفر مليون يشان بقول أيا علشان قصل فرحد وهين إلى قيصتي وحصو قرطيك عنده دم عندك صباح دي أفر مليون هذا هو أفر مليون وصوم هالفربضنا قرار كويا لح بقول سديتني كونة وحيد يبتئ وهنت يا واو يا ودنها بعد ما هتسنتين اوكي وحان ايجي نادتك اما قرنا يساعي سايي كلاسيين وارمان اول يساعي سو قرير وحال كان بابا نسكا قدار ايبا يسوك تدك وجه محمول يسو دران اني شيغي يا ماشان كهلو تدك وجه محمول يسو دران اني شيغي يا ماشان كهلو يسوك والله حلقة أنقلي وحا أنقلي كوبية توانكي كوبية لواتن مرن حتى نساعد وحا إيشي يقسى كودية بركي وار باي باي يمسون كوشري كوبية توانكي لبية توانكي كودية سدح ساعة ضدي وحا كان دا ينوب لنا ولا ليالا وكان دا ينوب لنا وارنين كاسا اندفق في قناة وحاو سو عركي وحير توتو ايد صحويا واد مهات سنتين ولا ليالا كان دا ينوب لنا وقتيقا انتالي قوان نسية ولا لهي باتيهين أني أنا ما قرنش وقرب كي جبتي وادلي سوتشيدين واتكم هاد سنتين سوتشيد كادلي سوتشيدين واقوم بركوب ريا كل جوان لقى سوق عادنا يا إله إذا كيسة جوان كاسو حن الله وخير قبل الله هنا وقديك وخير قبل الله هنا وقديك برينا ليش وداي دعاء فات حدا أنت الدعوانة سعد الله بقول يا لواتني اللي حوفا الدعوانة لواتني سقال بين قطعي بليس أم بليس يسوع دعينا إله إذا كيسة أنا ضد كيس إله هي مش إيجاس صار إله إذا كيسة كاسن دعاء سنة قبر يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنا رأينا بلنا قفنا حبا ومقوى خرد وحيق ودع يقدع ولا الكرة للنقاء هدي تبسطي أنا جنا هدي أدو حيق قبتد إلهي درتي يقول عفي ما قرنا ساعة ما أنت وأدويو برنا وآخرة عرف كان ما أنت قوين برو قلايا عن أركينا دم تمل تقو دم تواصل علي أنا سني نت كده أنا مدني بشمه هنا بربورا والنفط انتي نقول شرتو تلاقي ده اللي جري لحين لبعض طبعا تنشط تلاقي ده اللي بحاجتي واحد ما تبيش اللي بيتمناد لحدي دي فورتين كي وحنا اللي سيل لحين لبعض تنكي دي أنا أصلي قبل دعمي كتبت كحكم مرة كشري سكر أربعين هاي حرب كده ثمانية عرب كده ناس وينو ما بدنا نحطنا حرية وقلا لنا مو دقيقة بشمه هنا بربورا دب وعريانا مركو قف قد نتب بشمه هنا بربورا ودريانا وليقا ما سويب ستي ان مقرن ساي وح اسكبوش مركا سويب ستي مركا دبانا لوش اسخونو قنايا والله بشمه هنا بربورا ند اركسي دا قفكو مركو دنتو واسكو دريان سنكينا توسك اهد اركسي قفكو مركو دنتو لنا عبو اللي حسامايا انده هنا قروح دا اهزا او داون اسد وحين انده بربورا كلكو العسن لأ مجو غيان هق اي قليان انده هس dig markaasay labada indho dab isku ma qabanayaan yar bay saakar dhahayaan laakiin ashay talaabad ku jirtaan kasoo saarna fahmisa marka xanuun weeyaan qofku markuu dhinto aad naqasid meedkiisa iska qalafay marka walaalayaal tan waa laga tagayaa akhrayna wada sugeysa ilaahay toofiq lahayna wada waafajiyo wixii wanaagsan hasfarno magaranaysa walaalahayga Soomaaliyeed oo meel kasta joogta wayna jecelnahay waxa way inaguna wadna jecelshihiin waxaan ogaaday aniga maanta xamdi ahaan horey uma ogeyn inaan garab leeyahay garabka kun Soomaali yahay ka dhashay la sinji ahay la dad ahay la magaranaysa qabiil ahay la Soomaali ahay calankaas buluug ahna waad igu jecelateen waanan jecelahay waanan wataa qof qadiyadu ka go'antahay marka aad banii salaam iyo janada ino balana bari laba beej ba isugu yeenan ka hadla san filayo hadii lahaydmo qabsoor mise xaqsoor iyo meelka la isugu sa Cabdi Maalik Muuse Cabdi Soomaali inay sheegay BBC sana waxa soo hadli doonaan oo ka hadli wad dhigaysan doontaan haddii dhigaysatay soo sheega bye bye janada ino balana dhamaantiinba afis iyo masamax good bye wali wad soo yeegi samaxan taga siniga soo jeeda ariyaran siniga soo jeeda firi sultan ku soo qoray walaalow ma hadsantay wiilka sacabkii uu inta ii tumay ma kasta oo aan arka laakin quraal ii ma soo qoro badanka hadan arkayno waxa uu saaran calankii magaranaysa falastiin firi sultan ku soo qoray fa tus waa qoran fa tus ibraahin waa ma hadsantay walaalow shukran tay walaal wad soo yeegi samaxan taga sadigan soo yeegaya qolada youtube kan u maleeyay inay tahay 200 qof ay daawanayeen youtube ku yaacay hadda markan ka buuxo clip ka qaadanaya la inagu si adkeyn hadii kara u kala dareerano wadna shanteena
كان تك بتاعي محمد تك أحمد أحمد أنا تك بتاعي ده ما تغيو إني جيب أسوي تاعي نوحنا ليك تكا إني جيب سهلة باي باي إن شاء الله هاي كفتني إنت هاي كهات ولا لا هاي يوم وحن سكت ده يا بهبين سيدنا قرآن إنت نصوغ اللي نفسك شاشة كيس إنه قرآن سؤاله اللي سيسوي ديو سؤاله لما كان حلاقان أهولي بقى أنا اسم قرطان أنا إني جيت جوابه إن شاء الله إله إذن كيسا الله ينور حفيد دمانتين بقى كان ضاينا وبلنا صبح هدا سوق ليا أنا كسيب حياة مركا كان ضاينا وبلنا ولا ليال باي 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 هاي